بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كوري برشدة صومالية ميلا كسكنتين ورالا دي حنكو سلام يا مركة كوبات سلام تا إسلام كا دمان تيم با. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامج كيني أرسل حرطة oo aanu caawa diirada ku saari doono waxa ka soo kordhay saldhigan berbera ee imaaraadka la siiyey iyo hanjabaadii digniinaha inoo soo dirayaan xuutiyiintu siduu u saameyn karo soomaaliya oo dhan guud ahaan gaar ahaana somaliland dabcan oo uu nagala qayb gali doono aqooyahan aadan jaamac kaahin sidoo kale kama madhna arrinta belada xaawo iyo damaca kenya إن شاء الله تعالى وحن كروي ذنك هذا دون حالة بالبليتي يصو ماذا لو بحث سوقي أو رمضان لين يصو أنت صورنا هل كان وحن كروي ذنك هيا فيديو فربدا أو كوس أبسن أرنت شينا تاهر هذا يضمن الكوس السلام يا الله يبارك كوس أبسن جواب تي حوتي أنت يصدق كلا سومن لان ما ممكن jawaabti ay ka bixiyeen marka aqoonyahankii dabcan waxaan jeclaan lahaa inta walaal qofka ay soo garaacayo billahi calaykum hadaad lifekiiga dawoonaysid life baan ku jiraa aan youtubeka isticmaalaya iga raalihaw qof baa ku wid iga soo garaacaya inta badan heestan aan nagu sii bilaabaya dadkun baa intaa halka iga soo diraya commentiyada iga soo qoraya mar qoray maad soo qorin message qoray comment qoray waan ku jiraa aadan waan ku jiraa saabo dhiri dhamaan way salaamay walaal waan kala salaamay walaal kabiir dhamaantii boora waan salaamay Thank you.
سلام يا ولد انا تيجي هلو تو واحد كجيتشرا هذا بيج كي واحد كجيتشرا بيج كي صور دحكة برافو لك انت صور دحكة جدا من الله يفقه عادي وضع كسر برافو لك يا نجار على هذا ولا على يال كلي ان فرسمدا اني جيو kooxaas leera naqaana dad qaar xitaa igu lay soo koob idinma soo qaban karo waayo qaabka linka mobile-ku idinku yaalo ama dabcan aalada isticmaalaysan anigu ma isticmaalayo waa qaab farsamo kala weeyaan oo dabcan sadar tambam hadii jeer lay fofka dadka kale ay soo qabta qofka barnaamijka la daadinaya wuxuu ka muuqdaa xagiisa dambe marka YouTube-ka iyo ama Facebook-ka iyo wada qaraaniga laakiin sidii laba qof ay soo barfadhiyo baan nahay waa farsamo ta in qofka fahamsan uun baa inta ila garan kara laakiin qof kale xitaa maba soo qaban ma kareeyo maanta ma dad taaday soo qabo kuma soo qaban karo waa sidan aniga farsamadan qaabkan anigu isticmaalaya adigu ma isticmaalaysid mobile-kaagu si caadi u yaalla waniga imkaba dee aqoonyahankii waxay noqonaysaa inaan haddana dib intaan u baxo idinkoo raalliya aanu haddana gadaal iska soo fahanno waayo tiknolojiyadaas keera hawl badan iyo farsamooyinkan iminka dambe la isticmaalayo ayaa kala yara duwan kulli xasankaas oo kale wuu ila garanayaa xasan ismaaciil adiftaax buudhar wuu ila garanayaa xoogaa dad farakutirso aanu saaxiibanayo farsamada fansi way la garanayaan laakiin dadka kale islama garanayno runtii marka saa iga raalli ahaado dadkii hadii jeer igu dhahda cabsanaanoy soo qabo way ka duwantahay lifekaygu lifeofka dadka kale ee qofka markiiba soo qaban kara waanu kala duwanay sidaa uu ogaada marka nimayahow qofka xitaa islahada aniga lifekayga soo dhex galo soo qaba okay aadan in yar iga raali ahaada walaalayaal waa kan iminka kulli hawl bay ku qaadatay السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أقول يا نانا سامع كين؟ المرة كسلوا. واحد مودة. إن ير كل يوم مسيرة وادجيرة حبسانتي ودي بدأ حاجة كل يوم هستي برنامج كم كفرتي. إن ير واحد مودة إن وكبير سعره هي تلوم حالة. شالو. شالو بس رسول عيب. هذا سوكي. baabuur baan ku jiraa marka aan barato yaanu qaadanta ha baabuurka laga yama rooba baabuurka hayadaro okay wasa wa clear clear ma kulli waa madow baan ku yara jiraa meel madow ah dibale okay shadow wasa suba in yar oo waxaad noqotaa barbarayar oo shadow inay yara saarin dul ka xagee laakiin halka ma garayba suu ka saaray حالا كسر لاش شو دوا هذا دمانتين بشدة سوامارية أقوم هنا أنا شامع كاهن وطبعا صار لوضع سعوتان بقى نم سياسية دقارية هنا وطن سوامارية كفى على وضع طبعا سياسة الجيس كافر كوردن بقى كل جد بعد تاي كينيا إثيوبيا جيبوتي سوماليا يو maamulada xitaa soomaaliya ka jira oo dhanba dhammaantoodba insha allahu tacaala barnaamij hore halkan waanu ku qabannay iminkana waxaanu qaban doonaa insha allah qaybtiisii labaad jawaabihii ay xuutiintu bixiyeen sidoo kale jawaabtii ay ka bixisay maamulkan somalilan iyo arrinta belad xaawo sidoo kale belbelayti meesha raado aadan mushkilad ma laha waa way fiicanta dhib ma laha haddii saasba haddii ilaahay ka dhigo waa mashaakil ma jiro kusoo dhawo barnaamijka
ugu horreyntii aadan horta waxaan ku weydiin lahaa sidaan la wada socono barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay arrintan iminka soo korodhay ee xuutiyiinta iyo airbodka saldhigeed laga siiyey airbodka berbera, bal waxaan jeclaan lahaa marka koowaad horta inaad backgroundka aad nasiisid, maxaa kalifay in airbodka la siiyo, yaase arrintan ka dambeeyey, kharash intee le'eg baa lagu kariyey, sidaad horeba aad noogu sheegtay adigoo kusoo celinaya, sidee loo bixiyey, sabab sidee, maxaase loo bixiyey, bal kusoo dhawo barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan doonayaa dadka inaan sabro, waxaa laga yaabaa dad badan oo ku jira halkan inaanan is aqoonin. Si fiican iga raali ahow, weliba codkana waxaan jeclaan lahaa inaad kor noogu yara qaadid, oo waxaan jeclaan lahaa taas qudheedu waa good question, waa su-aal wanaagsan, inkastoo dad fara badan ay qaybta telefoonka bay telefoon markaas barnaamijka kusoo gashday la socon jireen, haddana caawa dee adigoo laifaaba joogaba aadan sidii hore imika sidaasaa ku saxa iska daa kule, waa gaadhibaad ku dhex jirtaa, gaadhigaa laga yaabaa in uu muraayada gaadhiga weeyaan, mashaakil ma laha, bal horta qofka taa inaad dadka isu sheegtid intaanad backgroundka naga siinin saldhigan berbereele imaaraadka la siiyey iyo sababta loo bixiyey iyo lacagta lagu kariyey iyo cidda ka dambaysa. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha soomaaliyeed ee ku jira halkan, waxay cod daaranaya waxaad moodaa inaan meel yara madowa joogo oo si fiican aanan arkin, lakiin inshaa allah marka dambe aynu si fiican soo arki doonaa. Nasoo mid, magacaygu waxaa lahaa aadan jaamac kaahin, waxaan ku dhashay magaalada Burco, ehelkayga waxaa degan yihiin Burco iyo agaarkay degan yihiin, lakiin waxaan kusoo koranay magaalada Baydhabo oo ilaa yaraanteedii ilaa Iskandariya ilaa iyo shaqada qaranka aan Baydhabo kusoo koray. Marka labadaa gobolba anigu waan ku abtirsadaa, gobolka Togodheer iyo gobolka Bay oo anigu kusoo koray ilaa intaan weynanayba. Marka anigu waxaan nin labada dhinacba koonfur iyo waqooyi labadiiba u miisaaman oo labadii dhinacba ah, taasoo mid aqoontay ahaan daan idin sheego anigu magacayga isan idin sheegay waxa weyaan digrii waxaan haystaa shahaada loo yaqaano master digrii baan ka qaatay jaclaha professional university, jaamacad kale ku taalla iyadana ku taalla Norway oo laado which is school of marketing management, waxaan ka qaatay postgraduate way hore digrigi hore waxaan ka sameeyey isla jaamacad ku taalla Norway oo iyadana laado which is school of marketing, waxaan kalaana sameeyey iyada lafteedu koorso kale iyo dheeraada oo iyadana aan ka sameeyey xaggan waxa loo yaqaano social science-ka. Kuwii hore sameeyey masterka wuxuu ahaa business buu ahaa and marketing, lakin social science-ka iyo political science-ka iyo kale waxa ka sameeyey open forest ku taalla magaaladan Martinis UK. Intaas waxa weeye background-kii aqoonteyda weeyaan. Waxaan noqday laba jeer councillor ka howlgala magaaladan, laba teer baa laga doortay isla markaana ilaa haddana waxaan ahay councillor. Waxaan sidoo kale magacaabay guddiga fulinta xisbiga shaqaalaha laba jeer ilaa hadda oo gobolkan aan degan loo yaqaano Baka Hamshe. Intaas kusoo koobaya marka maxaalada background-kiga. Aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday background-kaaga, iyo dabcan dadka aan ku garanayn inaad isugu sheegtay waad umahadsan tahay aqoonyahanaadan jaamac kayn. Haddaan barnaamijka hore isaga sii galno, waxaan jeclaan lahaa balortaynta inaan su-aalaha ku weydiinin inaad background-ka ayo barnaamijkan airbodkan saldhigan airbodka berbere laga siiyey imaaraadka, kharashka lagu kireeyey, cidda bixisay, sidoo kale sababta ka dambeysa, inaad aniga iyo bulshadama noo sharaxda adigoo in yar codkana kor noogu yara qaaday adigoo raali. Cabdisalaan, aad iyo aad umahadsan tahay. Horta waxa weeyaan guud ahaan anaga waxaan ku hadalnaa khatarta kusoo foolnay Soomaaliya. Waxaan ku hadalnaa iminka khatartan kasoo foolnay dhinacan xuutiyiinta, waana bandhigi doono wax kale oo aan ka yar hadli doonaa marka dambena markaan barnaamijka xaggiisa dambe gaadhnana khatarta kale lafta kasoo wajahan dhinacan buulaxaw oo aad maqlayseen beryahan dambe iyada lafteeda oo ay durkiis kusoo wadaan dowladda Kenya iyo lafteeda labadaan ka hadli doonaa. Marka haddaan kusoo noqdo dhinacan xuutiyiinta, barnaamijka horaan ka hadalnay oo aan ku hadlaynay khatarta kusoo foolle guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland oo ayada ah qolada saaxday heshiiska khatarta ah. Horaan uga digna arrinta noocaas, in badan baan uka diginay, barnaamijyo badan baan ka samaynay, shacabiga degan waqooyiga Soomaaliya ama Somalilandna way ka hadleen inay arrintaasi aan raalli ka ahayn, laakiin waxaad moodaa in la muquniyey oo xoog lagu muquniyey moodaa arrinka noocaasa oo dad dara gaara wataa ay xoog ku muquniyeen. Saa daraaddeed ayaa markaa
dadkaa maquuniya ee xoog iyagoo dano gaara ka wata ayay markaa arrintaas iyada ay hirgeliyeen. Waxaan la soconaa markay shacabigu diideen oo yidhaha war anagu saldhig military doon mayno in ay isticmaalaan nimankaa meesha jooga ee maamulka Somaliland musuq maasaq. Waxaan hore uga hadalnay in UNT monitor group-ku ay caddeeyeen laftoodu arrinta noocaasa oo ay lalushku bixiyeen xataa 15,000 oo qofkiiba la siinayay membar baarlamaanka ku jira iyo guurtidaba si arrintaa u fududeeyaan. 10,000 markii la siiyey markii dambe kuwan ku jira baarlamaanka laftooda si arrintaa u fududeeyaan. Waxaa kaloo aad u nasiib darro ah maamulkiina maamul ictiraafsiya ama dowladda dowlad ictiraafsiya maaha, arrinta noocaasa waxaa fududeeyey ninka aad maqasheen ilaahda Cali Cumar Cabdirashiid oo ah nin ruuhaantii nin aad aad u khaayin ah haddana dhibaato ku haya dowladda Soomaaliya lafteeda. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii saxeexa gudbiyey ee saxeexay, iyadoo dadka qaarna ay leeyihiin xasan sheekh lati arrintaa dhiqay buu kaa, laakiin arrintu waxa ubaanta in isagoo saxeexay saxeexa dikadda berbera iyo saxeexa airborka iyo ka saxeexa dikadda boosalaa saddexdaba oo isagoo fududeeyey isagoo isticmaalaya magacii dowladda guud ee federaalka ah. Sababta waxa weye dowladda guud ee federaalka unba arrimahaasiisa noocaasa sixi karaysa. Taa lafteeda markaa waxaan aad iyo aad ugu cambaaranayaa Cumar Cabdirashiid oo ah nin ruuhaantii aad u qaayina oo aana u arkin nin Soomaaliya, ninkaas oo ah ninka fududeeyey. Dhibaatada kale jirta waxa weye dadka Soomaaliland ilaa imkadaas dhowr jeer bay cadday ayay codsadeen oo waxay dhahdeen nuyooshiisadaas airborka aad sheegaysaan iyo kadikadaba natusa. Kuwa Puntland laftooda way ku codsadeen Cabdilaahi Cabdiweli gaas inuu tuso macnaha agreementka la galay labadaas saddexdaas si agreement aan sheegay saddexdaba waxay yihiin saddex agreement ama saddex heshiis oo dabka reebisa oo dadka laga qarinayo oo musuqmaasuq ku jira oo dadka la doonayo tuso oo dana gaara ku jirto dana shee ku jirto. Marka arrimaha noocaas iyo musuqmaasuq ay sugan oo uu ka koobayaa ninka marka laga saaro Cumar Cabdirashiid laga saaro oo dilaalka ahaa ninka loo yaqaan rinuqoy ugu bixiyaan Morgan oo ah ninka ina silaaya qaba oo haddana ay safiirka u magacaabeen fadhiya Dubai, ninkaas oo ah ninka dilaalka maaragtay arrinta noocaas oo fududeeyey. Nasiib darro waxaa ilaa iminka waxaa la cadeynayaa lacagtii helay ninkaas ay meesha ku ibsan gabigeeda ay tahay lacagta ay ku wareejiyeen ay tahay 15,000 oo maaragtay ay yihahdaan waxaa qalaba lagu soo iibinayaa iyo 15,000 oo ay u siiyeen maaragtay waxa loo yaqaano laamishii xaqal qalin. Marka saas way arrinta baagaroonka si ku bilaabatay Cabdisalaam. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahanada Jaamac Kayn adigoo in yar iga raaliya kolley gabadh iyaduna aqoon-yahana oo halgamaa Soomaaliyeed oo halkaa igu soo qoraysa Safiye Maxamed, codka lama maqlayo, malaa dhinaciida telefoonku xaggeedu ka khaldan yahay. In yar waxaan jeclaan lahaa Cabdifatax Boodhari iyo kolley bulshada halkaa inaga daawanaysa inay iyo xaqiijiyaan in codka la maqlayo iyo in kale. 1 minute, 2 minute, meelaha sinu siinana insha allahu tacaala. Idinkoo naga raaliya walaalayaal dhegeystayaasheeda sharafta badan ee halkan naga daawanaya, waxaad halkan noogu soo qortaan haddaad codka aad maqlaysaan iyo inaydaan maqlin, bal idinkoo raaliya. Okay, jaalle aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadda waa okay, waa lagu maqlayaa aqoon-yahanada Jaamac Kayn. Su-aasheeda koowaad adigoo haddana mar labaad ku celinaya, sidee loo bixiyey kirada, sidee loo bixiyey airportka iyo saldhigga kirada se kirada iyadana bal akhbaar naga sii kirada laga qaato ee ay bixiyaan nimankan Imaaraadka ee saldhigga la siiyey, sidoo kale iyo sababta loo bixiyey. Absalaadeeda maasantahay. Horta waxa weeyaan dadka Soomaaliland degan ama dadka Soomaaliya guud ahaanba waxaan u sheegayaa airborka berbera inuu yahay airbor muhiim ah oo xagga difaaca Soomaalida muhiim weyn ugu jira. Waxaan ognahay Ethiopia markii la jabinayay inuu ahaa airborkaas airbor 77-kii ka ciyaara doorka weyn in dowladda Ethiopia lagu jabiyo. Marka isaga iyo airborka ku yaala beledugle ku yaala Walloweyn iyo airborka Baydhabo iyo airborka kale oo Soomaalidu leedahay waxay ahaayeen saddexaas airborka tahdidi airbor ee diyaaradaha Soomaalidu ay ka weerareen cadowga Ethiopia. Airborka marka waxaa airborka ugu weynaa ee Ruushku ka sameeyey Soomaaliya Maraykanka markii dambe ballaariyay, kaasoo sumcad fiican ku leh dagaalkii 17-kii lagu jabiyey cadowga Ethiopia. Taasoo marka waxa weeye horta waa nasiib darro in yacni airborkii qiimaha lahaa magaca Soomaali u soo hooyay in toitomankii Ethiopia lagu jabiyo ka qayb qaatay door libaax ee diyaaradaha Soomaalida ka howlgelayeen in maanta dowlad carabeed oo doonaysa waddanka Soomaalida inay burburiso laga siiyo lacag yar oo jaban oo macno lahayn.
intii aan dhegeystay barnaamijkii hore haddaan ku noqdo airborkan dowladdii hore ee maxamed siyaad barre ama dowladdii hore ee military ahayd ee soomaaliya, waxa airborkaas isagaa ay u heli jirtay kira ahaan lacag dhan $40 million oo dollar sanadkiiba. Markii dambena waxaa kala wareegay Mareykanka iyagoo way kala wareegeen, laakiin waxaa markii dambe loo gaaray in sanadkiiba laga siiyo $80 million. Waxaan dadka u sheegaya markaasi airborkaas isagaa dowladdiis maxamed siyaad barre in aanay lalahayn wax heshiis ah oo dhe waqti dheer ah oo ujeedadu ay ahayd keliya cooperation ka dhexeeya dowladda Ruushka ama dowladda Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya. Xaqna dowladda Soomaaliya waxay u leedahay waqtigee dambto inay soo ceshan karto airborka Soomaaliya. Lacagtaas laga siiyey airborka Soomaaliya oo ahayd baryaasi sanadkiiba $40 million ee Ruushka uu sanadkii ku deeqi jiray keliya may ahayn lacagta ay keenayso dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay Ruushku in dowladda Soomaaliya uu ka dhigay dowladda labaad marka laga saaro dowladda masaarida ah ee Afrika military xaggeeda ugu quwadda weyn, Afrikana xornimada aad iyo aad uga taageertay. Marka qalabka military ama diyaarada ha ahaado ama taangiya ha ahaado ama tababar ha ahaado, intaba Ruushku ka bixinayay ayadan waxay ahayd ka qayb heshiisa noocaas la galay. Marka airborkaas horta qiimahaas uu ku fadhiyaa marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan inta ku sheegaya haddaan in yar kusoo noqdo ama airborka kusoo noqdo, airborki qiimaha noocaasi ku fadhiyay wadaniyadda iyo macnaha soomaalinimada iyo dalka difaaciisa qiimaha fadhiyey ayaa maanta waxa lagu wareejiyey say sheegayaan muddo 8 sano ama 9 sano say sheegayaanba dowladda dabadhiilifka loo arkay ee carabta ah ee doonaysa Soomaaliya inay baldhaqaysato lacag dhan kun iyo laba boqol iyo shan boqol sanadkiiba oo ku dhow $13 million $13 million oo lamid noqonaysa $13 million oo dollar. Marka waad arkaysaa yani waxa loo yaqaano yani hanjabka ama macnaha qofku markuu dhulkaas dhigo ama qofku aan qiimo lahayn qiimo jabka intaa leeg ee maamulka Somaliland ay ugu wareejin airborka qiimaha leh ee 15 laab ka hooseeya intii ay dowladdii hore ee military ku kelin jirtay. Horta waa wax iyo wax laga yiqsoodo. Marka lacagta hadda ay ku kireeyeen ee cad waxa weeye waa $13 million oo dollar sanadkiiba Cabdisalaam in kulow. Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay sida quruxda badan noogu sharaxday. Waan usoo noqon doonaa su-aalo dadku halkaa inagu weydiinayaan, ha degdegina insha allahu tacaala aqoonyahanku inooga jawaabi doonaa saldhigga Turkiga ee Muqdisho iyo waxay ku kala duwan yihiin saldhiggan laga siiyey Imaaraadka Dubay. Aqoonyahanka inoo sharaxi doonaa insha allahu tacaala hadduu doono iminkaba dabcan, laakiin gadaal baanu dhigan doonaa. Sababta marka mudalka Cabdu aadan waan ugu jawaabi karaa. Okay, gobanimo hore oo kala daba intaas su'aasha ugu badan ee dadku imikeena weydiinayaan baa waxay tahay maxay ku kala duwan saldhigga ku yaala Muqdisho laga siiyey Turkiga iyo kan Imaaraadka laga siiyey Berbere? Horta waxa weeyaan dadka halkan iga dhageysanaya, horta marka hore waa inay ogaadaan miisaanka ay ku fadhiyaan Turkiga iyo Imaaraadka ay u fadhiyaan Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxa ay dowladdii u soo gurmatay 2014-kii markii Soomaaliya ay macluusha u baqtaysay oo cidna uma weyday oo dowladaha carabtu ay ku caayeen Soomaaliya balad almajaaca ama baladkii ama dalkii uu ka dhacay macnaha wax loo yaqaano gaajada. Waa tifida arkiseen in ay aflagaado uun iyo maaragtay dad Soomaalida oo gaajoon ay kasoo deynayeen hadduu soo diraan ay ahayd keliya in yar oo ay isku sawiraan oo sawir ay ka qaadaan oo yidhahdaan waxbaas yar keliya. Dowladda Turkigu madaxweynaha markaa ra-iisul wasaaraha Turkiga oo ahaa Erdogan iyo xaaskii soo wada socda ayuu ah madaxweyne ugu horreeyay ka ooyay markuu arkay waddan muslim oo Soomaaliyeed oo caalamkii dhan ka qarsadeen waan cidna u tageyn in Muqdisho ka degaysagu oo meelihii muqiimaad ka tegey. Markaas dadkaas isagaa ugu yaboohay lacag fara badan oo malaayiin ah oo markii ugu horreysay uu soo hormariyey ilaa lacag ku dhan $400 million oo markii uu soo hormariyey dabadnaa markii dambe shacabiga Turkigu ay lacag fara badan oo aruuriyeen oo ay caalamku qirayaan Turki bargaasi abaarta ka dhacday Soomaaliya xoogu ka yeeshay inay ahayd quwad ka weyn intay caalamku geysteen, taasoo mid. Waxa kale intaas sii dheer, Turkigu wuxuu ka dhisay magaalada Muqdisho cisbitaalka loo yaqaano Dikfer oo maarta Erdogan loo bixiyey wuxuu ku qarashgiriyey lacag dhan $50 million oo dollar buu qarashgiriyey.
وانا قلت لكم قلبك في عملك في عالمك وحنا قلت لك لي ان قاتلت الصومالي اللي ورقان منذ شنس النهضة وحنا يمكن وضع شقان ان قاتلت الصومالي ان قاتل تركيا وحيا لقلبك عالمك اللي يستعماله كريستوفيسكا وحنا قلت لك انه اكس ليغا اما بحر دا كل قلب عصر قاعد في رمضان اردن ويلن انت واحد سيد دير تركي جوار كسان ديار دي سو تركي واحد يتم مقدسه توس تبت يدور عالم كيماني او دت اي يكون ريال معناها ريوي ميلاس تبع نمر كان كسو حلمي ايربورت مقدسه ديار بدن عالميه ان هدنا و هو كدسي تيرمينال كلا او وين او مارتي لو قدروا الى 8 مليون او دولار ايا كو بحت تيرمينال كاس waxa kale oo qalabay airport-ki waxaan ka dhigay airport caalamiga oo maanta arkaysan inuu muddo xitaa diyaaradaha habeenkii soo deyn karaan marka waxa uu turku u qabtay wax la soo koobi karay ma waxa uu keenay la socotay ilaa ma qaan tirada uu baqtay imike ma 300 oo garanayo een qallaabi baa mise waa gawaadid waa weyn ee qashiga qaada waxa mar loo keenay bulaacadaha waxa loo yaqaan ama sanitariska dhuka bulaacadaha markii uu xirmay oo deelkiisa ay ku xirmay isaga hagaajiyay wadooyin waaweyn buu dhisay ودل ما تكلم ما تروح حمر كتالا ومع ليركي ليركي كل شقين ده عن كل شقين ليركن عن آن العيد واي كان عن نوروي ثاني هو هجات شيء تركي ولا بقى مشاريع ده رقمنا يو ومشاريع تركي جنرالو أكش قريان وأيجين وكوالتيجين هذا قصور نقدر مركز أنت عن وحاول تركي سوالي وقت تركي على سوق بكرة ما لكن هذا قصور نقدر صديقا بربرة يصديقا تركي واحد كل دويين صديقا تركي هو واحد يسمي واحد يقال جون فنجر جون فنشر وحوي وواد العاشو كده حياة دولة الصومال ده هي دولة تركيا والأركي سانو مانتا صديقة تركيا وحكي له لبع أكاديمي أو وين وعندك من اللي تيجي ليه هين ولقطها برا إذا الصومال ده تفعل يقول الشري أو درها بسوا بعد أركي سين وحلوة تبرع هذا كل شيء إذا ما بدنا أو ليلي سركيلا أما كل يدك صار بحاي أو تركي وتسجارة أو تبرعيو وحكي له أنت سيري هاي تركي وحكوب الله قاضي مركي عندك بحان قلب كاستعمال يعني وحكي سبع هذا عمل الكوميونيكيشن هذا عمل في هذا عمل درها هذا مركو كده ما يستو المركب قلب كيسود ديال جريس من الصين اليوم وعكروا تركوا إسلام إيشا كيس مين يا ورشيت كل أوقاب لسن إذا ماذا من التري جا درك الوس مين يو وإذا نفتي ذا كبر برص عنده أنت ولا شقين أنت هذا نصور لغة مركز كاس مركز وجون في كده حياة سوماليا يمكن يبحر ضاع يعني محرضة تركيا سوماليا وحيقول إذا أكسس أما لو قل يعني إني قشوا دعوين وقرا إذا مدو أيو الله الله قديا لا عشيا وقال كنا سويت حوي تركيا أيو سوماليا أيا جون فنجر وداعا أو مارتي تل وداعا كل كم كمبر برا وكدوية كمبر برا محوية كمبر برا حوي وحلاص يا ستة سنوات قف قال كنا مشرو وزير بنك قال كريم مسؤول سران قال كريم وعمل نمك على سكليين وعلى متى السياحة السياحين سيشجعين كان لقوا السياحة قوتنا ببيه قوتنا بيه محيطها حوي دولة كوبا برجي قرا إنتانو قاضنن حرمت عاني إنتانو فيدل كاسترو ماشى قصن كور أيها وحول الجريشيس دولدة مريكا دولدة كوبا برجي وحريك اللانشري مريكو مرجع قيم كمل أيام للسي الله سيعي إلا أيام كوبا ما قشن قوتنا من بي كوب مريكا يو كورك يو كوبا لو تقلنا سي أولاد أقول حيس حوك الأواني سو أركن هذا رأيي كاستاي مالتا دلع كمل كوبا مريكا ديرك شو دجا هو استعمالان وي من تورنا فدي اذا ما هذا كنيسو سبت حوي حق لنا شيس عالميه او اوغلانيا انت سنه انه استعمال كرو معنا مريك عين كاس تاسي مركا تمبربرا وخطر خطر خطر وحويا انت وعصي دير فرح ما انت عرفت كسو من الصوماليا هذيا هبلها كسو كحيستان بربرا والله تي المشى نين مسؤول او هو يقول كلام جو حوي واحد دوله ما يسمين كلام مش هو مال اي سكيلين هذا اللي سو غابيو وانا الصومالي شخو لاين marka teeda kale tu xawayaan wax shaqo iskula ma aha nimankan iyo nimankaas nimal la soo bardhig karayo ma aha kaasi oo arkaysano ciidamada Soomaalida lagu toobaray oo soo baxay awooda difaaca oo kii wishay ugu dambeeyay adarkiisan kan ciidan Soomaaliya lagu toobar kale ma jiro dowlad Soomaaliya marka dadka been tu sheegayso waxa jiraan aan waxan maalgelin baa loo sameeyay maalgelin lagu sameeyay maxay tahay xaway waa qatar weyn ciidan military leeyahay oo lagu talagalay in laga Yemen laga weeraro marka hada soo ka absalaalo intaas ka baxaya marka anu macna iyo qoladii soo shaqeeyay aad iyo aad baad maasantahay dabcan wax aan la isba bardhig karin aniguna in yaraan ku sii taakiidiyo dabcan waxa kamida dhaawacyadii iyo meedadkii maanta dhawayto dhaawacyadii sorry meedadkeena weyn ee ku aasanayd dalkeena
dhaawacyadii inaga soo gaadhay masiibadii qaraxii soobe si turkigu nagu soo gurmaday dee dunida kamay dhicin ee dhaawacyadiina turkiga lagu soo daweynayay laamiyada sidoo kale sidaas sheegaysa iminkaba ciidamaan in lagu tababarayayo dee waana meel oo binaho xukuumadda iyo dowladda soomaaliya ay gudaha u gali karto laakiinse saldhigan berbera wuxuu la mid yahay guantanamo bay oo kale oo ku taala kuuba saaad sheegtay kuuba iyo maraykankana xagga siyaasadda foreign policy-ga waxlaa siyaasadda arrimaha dibadda muddaa bay isku hayeen oo dee xidhiid relations saasa maba lahaba iyadoo saa tahay oo final ninkii dhintay ee castro maxaa la odhan jiray uu dhintay markii uu meesha haystay dabcan way tegayeen ka hor baana heshiis kalan galay waana heshiis caalamiya kanna sidaa adiguba macnaysay waa 28 sannadood oo aan shimbiri halkaa ugu gali karin oo qof mas-uul aana u gali karin waxay adiga kuu qabanayaan iyo ciidan loo tababarayo xitaa somalilandna aanay jirin laakiin turkigu waa kaa ciidankeena uu ku tababarayaa turkiga wuxuu inoo samaynayaa oo kale arrimo kale oo soomaalida anfacaysa oo dhakhtarkii weynaaye waa kaa digfeer inoo hagaajiyey eriboodkeenii muqdisho oo maanta hadh iyo habeenba day aanna shaqaynaya dabcan xitaa saas sheegtay wuxuu u sameeyey leedhkan cadceedda ku shaqeeya la yidhahda solar system waxyaabaha manaafacaadka ee faa'iidada faraha badanleh ay ku kala duwayeen sidaad hore u sheegtayna dee carabta intii dalku burbursanaa meel ay wax ka qabteen oo inoogu yimaadeen iyo wax tanjibaleh oo la taaban karo garan mayno inoo yimaadeen laakiinse waagii 2011 dadka qaar soo qorayaan 13 adigu xilligeed untaba a noqoto walaalayaal laakiinse madaxweynaha turkiga iyo xaaskiisuba soomaaliya oo aan lagu soo dhiirin waa kii noo yimi ee muqdisho yimi dabcan xilligii abaarihii midhka kale isaguna faa'iidada badan waxaa ka mid a diyaaradihii turkiga oo eriboodkeenii muqdisho ka ku xidhay caalamkii kale taa micnaheedu waxa weeyaan diyaaradaha turkigu si toos oo dhaaragtiya iyagoo kasoo duulay ama turki ama yurub ama meel kale oo aan dalkooda ahayn bay eriboodka aadan caddee muqdisho toos uga soo degayaan halka dadka qaar ba markaa su-aalkaa gelinaya waxay odhanayaan nuy kuwa etoobiya way yimaadaan kuwan la yidhaahdo kenyaankana way yimaadaan xisaabta ku darsada diyaaradda etoobiya ee muqdisho timaadaa waxay kasoo duushay addisaba destination kaalay kasoo duulaysaa la eegaya addisabay kasoo duulaysaa kadib ay muqdisho timaadaa laakiin diyaaradaha turkigu international destination bay kasoo duulayaan baari intay ka duushaabay toos muqdisho uga degaysaa iyadoon soo marin dalkeeda waa taa siday u kala duwayn oo waxay kusoo xidhay allah mustacaan xidhi waxay nagu soo xidheen dee dunidii caalamka intiisi kale haddaan barnaamijkeenii dib ugu soo noqdo adigoo maadsan dabcan su-aasheeda labaad waxa weeyaan yaa ka dambeeya arrintan in la siiyo eriboodka berbera ciidamada imaaraadku inay saldhig ka dhigtaan sidayse u suuro gashay maxayse ka yidhaahdeen u n monetary group arrintan ay kaga jawaabtay okay cabdisalaano waad maadsan tahay waxaweyaan horta arrintan waxaa ka dambeeyey saan idiin sheegay markii horeba ninkan loo yaqaano basha morgan oo ah ninka ina siyaaya qaba oo hadda ay dadka somaliland u magacaabeen ay ku magacaabeen waxa u yaqaana wakiil safiir lama odhan karo nin dowlad adee alactiraasiba safiir la odhan karaa ay iyagu u shaqeeyo ay u magacaabeen u yahay wakiilka u fadhiya somaliland imaaraadka baashe ayaa arrintaasi ka dambeeya hase yeeshee waxaa anigu soo maqlayay dee baasha xiriir lama lahaan karo carabta ma yaqaane waxaa jira dad kale oo ay ka mid yihiin cabdiraxmaan lagu tuhmayaa cabdiraxmaan boori hore ee geeyey meesha maxaa ladaa jibuutigii berigi hore dibi weelka iyo ragga noocaas ayay dadka qaar matuhmayaan laakiin isagoo nin ingiriiska degalaan jira weyno nin carabta u dhundalola ma aha laakiin waxaa dadku tuhmayaan inuu cabdiraxmaan boore iyo waxaas ay hawshaasi ay hoos ka caawiyeen inkastoo aana qubin laakiin isaga ayaa ninka hadda sheegaya ku magacaaban isaga ah arrintaa ay ku keentay markaa in meeshii 40 million ama 20 million ee dollar maraykanka ruush ka bixin jira berigi horena ammaanta lacag jaban oo 30 million ku bixiyaan waxaa keentay waxa weeyaan cabdisalaanow dowladdan maamulkan horta somaliland siisaba waa maamul anugu aan arkayn fashilan yahay marka anugu leenahay wuu fashilan yahayna anugu aflagaadayga maaha laakiin waxaan tusayaa cadamin dadka dhegeysanaya ama somaliland ama soomaaliya ahadaane maamulkan hadda fadhiya xisbiga kulmayo markuu xisbigii hore udub kala wareegiyey wuxuu wareejiyey khasnad maran waxaa wasiirka maaliyeka ahaa ninka loo yaqaan cawil wuxuu wareejiyey khasnad maran oo aan lacag ku jirin iyo deen lagu leeyahay marka halkaa horta waxaan ka arkayaa maamulkan siilaayo kii ka horreeyay markaa inuu ahaa maamul fashilmay macnaha fashil dib mar hadii qofka lacag meeshii lacagta taalle dukaanka lacag taalle uu mariyo qofkii loogu tegi waayo marka waa waxa way maamul fashilmay weyn
taa markii anigu cadaynteed waxaan u hayaa inuu maamul fashilmay yahay markii ay kala wareegeen daayar riyaale qasnada ay wareejiyeen iyo miisaaniyadu waxay ahayd lacag madhan oo aan shilin lagu tegin iyo deynbay ahayd qof walbana cadaynta uu garanaya hadda markii ay samson wareejinaysay inkastoo qodooda tiraahdo anigu deyn lagu malaa way sheegeen in wax lagu leeyahay hase yeeshee waad ogtahayo lacagta lagu tegay meesha waxa ku xun dadkan waxay ahayn dadkii guryaha dowladda iibiyey 550 guri oo dowladdii hore ee soomaaliya dadka shicibka u dhistay oo booliisku lahaa oo shacabka ku yaalay hargeysa ayay iibiyeen oo lacagtoodii qaateen leerarkii meeshii dowladdii hore lahaan jirtay ayay iibsadeen oo lacagtoodii qaateen leerarkii dowladda duulistii hawada hargeysa maxaa la dhahaa ma soo koobi karo soo garamaysa waxaasoo dhan duulis kulaabka hargeysa ku yaalay oo ay gabadha madaxweyne axmed silaayo ay ka dhisatay wax loo yaqaano jirda hotel oo maanta hargeysa ku yaala ucudeeda oo ahayd meel dumarka soomaalida lagu tababaro waxaasoo dhan markaa xusayaan boobka iyo dhaca ay muujiyeen inuu yahay dad fashilmay qasnadan meesha ay sheegayaan ay leedahay gabadha wasiiraddi leedahay anigu deyn laguma lahana way sheegtay in wax lagu leeyahay marka guud ahaanba maamulkii ka horreeyey ikan maanta jooga ee muuse bix u qabtay gabadha ku wareejisay waxaan waxaan u arkaa cadal ahaan dad fashilmay mar haddii wasaaradda maaliyadda maanta aanay lacag rasmiya oo ahaysa aanay jirin marka horta arrimahaas markii fashilada ay ku fashilmeen dartii oo ay meela miciinsadaan waayeen ayay markaa ay sidaan ku sheegay guryihii dowladda iibsadeen oo leerkii iibsadeen meel walba iibsadeen oo ay awood ay hargeysa ama burca maanta qoryaha leerka wata ee soo dhacaya xataa ay awood ay xataa ku bedelaan ay waayeen oo maanta hargeysiya burca markaad eegto ay ka fiican yihiin araggoodu markii ay dowladda maxamed siyaad barre ay dowladda ahayd oo maanta xataa qoryihii noocaas ahaa ee leerarka xataa ay bira ay ku rakibaan xataa awood waayeen marka an waxaan u arkaa inay fashilmeen fashilka ay fashilmeen dartiis ayaa ku kalifay markaasi inay airborka noocaas ay markaasi ay tahay carab u cararaan ay lacag raqiisa kugu wareejiyaan taasaa keentay marka cabdisol aad iyo aad baad umahadsan tahay su-aashaydii dabcan waa kolley dee waa si qurux badan baad noogu sharaxday aqoonyahanada jaamackan waad mahadsan tahay su-aashaydii waxaan jeclaan lahaa bal maxay kaga jawaabeen monitory group arrintan saldhigga laga siiyey maxay kaga jawaabtay ama falcelinta iyo reactionkay ka bixiyeen maxay ahayd kooxda loogu yeedho un monitory group ee un-ka ka mida arrintan saldhigga laga siiyey imaaraadka berbera saddexdii bishii novembar 2019 resolution number 751 within bracket 1992 ama noqonaya qoraalka ah 7-5 within bracket 1999 ah waxay reboorka ay soo saareen kooxda loo yaqaano monitory group oo ka hoos shaqaysa united nationska ushaqaysa ama jamcda qorga dhexaysa waxay soo saareen in saldhigga militariga ah ee berbera habka lagu bixiyay uu ahaa hab aan waafaqsanayn shuruuc caalamiga intaa markii ay dhex galeenna waxay dhahdeen waanu kala hadalnay oo waanu tagnay meesha oo maamulka meesha jira waan kala hadalnay laakiin waraaqan waan u dirnay arrinta noocaas inay ka waantoobaan sababta waxa weye soomaaliya wax ku jirta wax loo yaqaano cunaqabateynta hubka oo 1992 lagu soo rogay marka sidaa darteed waddan ku jira cunaqabateynta hubka oo caalamkii aanu hub oo la hadda ogolaanin inay saldhig militari dad kala siiyaan maamul gaar ah oo aan la ictiraafsanayn caalamka waxay ka tahay horta sharci darro horta marka an waxaan u arkaa saldhiggaasi aad arkaysaa inuu yahay saldhig sharci darro ku fadhiya marka loo eego resolution number 751 kasoo baxay dadka markaa dhegeysanaya ama dadka ay maskaxda ka xadeen ee soomaaliland fadhiya beentii biraada lagu shubay iyo nacaybka soomaalinimada waxaan u sheegayaa horta marka loo eego sharciga un ta u qoran saldhigga habka lagu bixiyey inuu yahay hab aan waafaqsanayn shuruuc caalamiga marka uu yahay sharci darro waa kow midda labaad ee ku jirta meesha waxa weeye ninka loo yaqaano cumar cabdirashiid cali sharmaarke markii uu sayaxayay degeda boqosaaso iyo degeda berbera iyo airborka weyne berbera uu qoladan maamulka iyo maamulka puntland labadaba koos kaloo shaqaynayay arrimaha noocaasa waxa weeyaan shuruudaha sharciyada noocaas ee waqtiga dheer leh oo 8 sannadood ah markuu sharcigu sidaa u dheer yahay waxaa loo baahan yahay cabdisalaanow in la geeyo dowladda dhexe ee soomaaliya baarlamaankeeda oo ah dowladda kusimalgaarka dowladda kusimalgaarka ma dowladda rasmiga ee soomaaliya baarlamaankeeda oo ay wada ugeedo baddii barigii laga hadlaya bixigaa la horgeeyo diiday
marka cumar cabdirashiid oo lacag badan la siiyey malaayiin isleyshay intaas waa cadadkeena ku cadeyn karin oo musuqmaasuq ku qaatay mu geynin xasan jeel soo la qaba oo arrikaas kama adan wasiir soo saaray oo dambiga wada qabaan may hor geynin baarlamaanka labadaba dambiga wada qabaan marka taas darteed waxaa loo arkaa inay tahay hab musuqmaasuqa maamulada puntland ee degmada berbera boosaaso bixiyey maamulka somaliland ee degmada berbera ama eerboorka bixiyey intuba iyo in cumar cabdirashiid oo ku jira hawshaas iyo xasan sheekh soo soo saaro wuxuu wax ku jira wax loo yaqaano corruption marka haddii shuruucda caalamka la eegana hab ku bixiyey waa har corruption musuqmaasuq ku bixiyey qof ku bixiyey degmada haddii shuruucda caalamka la tiigsado waxba kama jiraan dowladda dhexe ee soomaaliyana arrinka noocaasa haba yaraata may seexin marka waxaa loo arkaa inay tahay inuu yahay hab aan sharciga caalamka waafaqsanayn iyo sharciga madaxweyne farmaajo markuu qabsaday arrinta noocaasa wuu sheegay isagu yaanu raalli ka ahayn waxa nasiib darraa oo anigu aan aad iyo aad u cambaaranaya ilaa iminkadaas baarlamaanka soomaaliya oo weliba rag dana gaara ay ku rafalayaan oo ay marba dhinac u ordayaan oo muushin aan loo baahnay ay qudaan ilaa iminkadaa in dekadii boosaaso tii berbera eerboorkii dadka iibinaya ee dabayaacaya ee dilaanada ee cabdiweli ama axmed siley ama ninka loo yaqaano muuse bixa noqday marnaba aanay baarlamaan keenin muushin ka soo horjeeda oo nimankaa burcadka qabanaya aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan aadan jaamac kaayan waxaa jirta su-aal laftigeygoonaan dabcan maskaxdeeda kusoo noqonaysa dhegeystayaashuna ayna weydiinayaan oo ku saabsan linkiga ama xidhiirka ka dhexeeya sidan la socono imaaraadku dekada dekedaha sidaad ka dhawaajisay boosaaso berbera percentage baa laga siiyey arrintan turkiga ee dadka qaar ay isku lamaaneen ee odhe turkigaba xagga iyo saldhig baa laga siiyey horta saldhig uunbaa turkiga saldhig weliba inaguna munaafacaad badan ka helaynabaa dabcan uu muqdisho laga siiyey ama muqdisho uu ka degayn okay dadku waxay leeyihiin ethoobiya ayaa percentage ku leh dekedan berbera dee sida iska cad 19 bay ku sheegaan dadka qaar waxaabay leeyihin mararka qaar waabay ka badan tahayba meel la odhan kara intaa laftigeedu waa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin turkiga iyo imaaraadka cabdisalaan waa runtaa imaaraadku waa cadow sababta waa imaaraadku dadka soomaalida dhegeysa waxaan u sheegay waxaweeye oo aan hadda ka horna sheegay sida jariirada loo yaqaano al-ihraam oo kasoo baxda dalka masar ay qortay maalmihii ay murug ku dhex jiray ethoobiya iyo masaarada ee arrimahan qoriga laga hadlayay waxay masaaradu caddaysay nin qoraa weyn oo jariiradaasi qoray uu sheegay al-ihraam in imaaraadka uu yahay ninka ku lamaan dowladda ethoobiya ee kuleh sheer fara badan biyaxaliinka weyn ee dhinaca suudaan ee muranka ku jira iminka ee isku haysta masaaradiyu inuu imaaraadku geliya lacag fara badan oo sheer uu ku leeyahay sidaa daraaddeed soomaalida halka dhegeysas waxaan u sheegaya imaaraadka dowlad muslima oo dowlad cabay ba u arkaan laakiin anigu waxaan ii sheegaya inuu yahay dowlad cadowa sababtay cadow u tahayna waxa weeyaan bacdama ethoobiya oo cadowa ay soo gaamisay oo iyadoo ay tahay dadkii u suuro geliyey inay ka helaan dekedda berbera boqolkiiba 19 in laga siiyo sida aan warar ku hayo oo weliba aanan hubin iminkaanga lakiin igu soo gaaray la sheegay 24 bay ku leeyihin dekedda boosaasana xabashadu dadka suuro geliya inay yihiin maxaa ladhaha waxa loo yaqaano imaaraadka oo ku doodaya oo maamuladaasi musuqmaasuqa maaragtay ku bahoobay ay u sheegayaan oo leeyihiin suuq ma haystaan suuqa ethoobiyan idii keenayaa marka asheer ethoobiya siiya marka waxaa loo arkaa inuu imaaraadku cadow yahay waayo waxa weye dadkii dhulka inaga haystay ee dhulkeenii soomaaliya qabsaday ee baddeenna doonaya ayay nagu soo gaamay marka nin kastoo soomaaliya oo damiir laba ha ogaado imaaraadku inuu cadow yahay sababtu cadow yahay waxa weeye maanta bacdaba ethoobiya ay keeneen oo yogo garab saaraya ay u suurageliyen saaton ay helaan sheerka ka qaataan dekedda berbera 24 in ku dhowna ay siiyaan ethoobiya sheerka kasoo baxaya meesha loo yaqaano boosaaso inkastoo weli qoraaladaas aanu heli doono oo la qariyey marka qof kasta kuwa ku doodayeeda imaaraadka wuxuuna siiyey saldhig buu ku leeyahy berbera waxaanu sheegayaa imaaraadka inuu cadow yahay sababta waxa weye ethoobiya ayuu sheer siiyey sidaa daraaddeed waa wadan cadowa laakiin turkigu ethoobiya shaka kuma laha waa nin madax bannaan oo soomaalida caawinaya oo ciidamadii soomaalida dhisaaya si ay waddanka iska difaacaan saasay markaa cabdisalaan kula duwan maxaa imaaraadka iyo turkigu okay aad iyo aad baad u mahadsantay waan usoo noqon doonaa waxaan jeclaan lahaa aqoon-yahanada jaamac kaahin bal saldhigan military dabcan aynu ka hadlaynay maanta barnaamijkeena noo badnaa inaan clip video tuso oo ay kaga jawaabeen maamulka somaliland ay kaga jawaabeen markii wax laga weydiiyey saldhigga imaaraadkay bixiyeen nin ka mida wasiiradii markaa
iminka kolley dabcan aan wasiir ahayn oo lagu magacaabo maxamuud xaashi cabdi waagaana ahaa wasiirka madaxtooyada. Sidoo kale waxaan ku hayaa jawaabta ay kasoo bixiyeen xuutiinta iyadoo way noo dambayn doontaa. waxaan jeclaan lahaa bal inaan fideogan kiliibkan dadka tuso, kadibna aad ugu aad wax ka tidhaahdid oo aad ka faallootid insha allahu tacaala. murashax la isku haystaana ma jiro, hal gaarina waa wada saaran, meelna waa ujoog waa ujiraa. Kulmiya haaro badan iyo loola badan baa soo dhex maray, waana naturka iyo dabeecadda xisbiyada uu dhammaaday. Maanta meel baanu wada jeednaa, lugtana ma hayee biyo culustaanu fadhiya, kuwa ragga dhisaya ayaan ahay biyo culustaanu fadhiya. Muxuu ahaayey waanay muuqan doontaa halkan ka ciyaaro iyo halkan goolasha ka dhaliyo. waxyaaba kaloo fara badan baa layara weydiinayaa. waxaan rabaa inaan xaggaa hore inoo gaarsiiyo. bismi illahi raxmaan raxiim. waxaanu golaha geynaynaa waa cad, si fiican baanu iftiiminaya heshiiskii DP World waxaanu geynay heshiis aanu la soo galay shirkadda DP World oo final oo concession agreement maanu geynay. waxaanu geynay heshiiskii na dhex maray iyo nuxurkii ayaanu geynay ku salaysnaa. haddaad heshiis soo saxiixdo, anagu waxaan aaminsanahay in sida sharcigu yahay uu yahay, uma amrinin inaanu heshiiska saxiixno. laakiin heshiiska waad gelaysaa, waxaad keenaysaa gole, waxa la keenaya waa wax lasoo bisleeyey oo qodaxda iyo shirinta laga guray, yaa gole yaa la keenaya. de goleyaasha maxaanu weydiinaa haddaanu sooba saxiixno, maxay ansixinayaa? waxa weeye waxaanu heshiiskii DP World keennay, DP World goleyaasha waxaanu horgeynay heshiis nuxurkiisi oo dhami halkaa ku dhanyay concession agreement kaanu maanta saxiixnayna kaasuu ku fadhiya. haddaanu wax ka bedelo waa dembi, heshiiskii DP World waa dembi. maantana waxaanu keenaynaa heshiis saxiixan keeni maynaye nuxurkii iyo aasaaskii heshiiska inoo dhexeeya inagii imaaraat ayaanu goleyaasha keenayna. kaas intaasaan kaga baxayaa. arrinta labaad ee khilaafka iyo dagaalka yeman ka jira waa run, yeman waxaa ka socda dagaal, waxaa ka socda aragtiyo la isku hayo ayaa ka socda. annagu madaxweyne jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisiibuu ku caddeeyey siyaasaddeenna ku wajahan waddanka yeman. annaga siyaasadaydu waa taa, waxa weeye waxaanu la jeeni nahay oo la jaalnahay dowladaha isbahaysiga wadamada carabta ee sunniga ah, labalabayn mayno. annagu waxaanu nahay fariiqada shiicada ma nihin, ee waxaanu nahay fariiqada sunniga baan. ummadani waa sunni, marka iminkaba partial baynu, dhexdhexaad ma nihin, weriye dhex ma nihine dagaalka qayb baynu ka nahay. dagaalku ma aha gacanta keliya, waa arrin caqiido salka ku haysa arrintan ayaanu aaminsanahay. waxaanu la jaalnahay anagu wadamadaasan la jaalna muxuu ahaaye muslimka imaaraadkuna waa ka mid kuwaanu la jaalkana. inaan beda ka iman ma damaanad qaadaysa? may damaanad qaadi mayno, dad uma jirtayna ciddii ila soo doonatana way iska celiyeyna, umana ragliin. kuwan aynu maanta iskaashanaynaana waa jaalalka aynu leenahay bay ka mid noqonaya. xuutiina ka baqi mayno, rag baan arkaya dadka iyo bulshada bajinayo leh, ceeb baa beela kasoo dhacaysa. yaa war qaran
xoog leh oo ay aragoo dagaalkana yaqaan colaadda yaqaan gudubta yaqaan baynu nahay sumad garan iyagaaba ciidi ku jira iyagaa ciidi ku jira waana ugu samaysanayna baddiina iyo ciidankiina iyo cududeenu waa waxaynu dhisanayno hadday noqoto ka iyo cado kale inu soo doontaba inaynu wada iska marino u teela samaysano oo u hub samaysano ayaynu u baahanay waa mahadsantii okay waxaan filayaa aad aqoon-yahanaan jaamacahin inaad si fiican aad u maqlaysay ninka odayga oo lagu magacaabo maxamuud xaashi cabdi kolley su-aalaan kaa weydiin doonaa iminkana ah qulyaha aan xilka dee dabcan ahaynin kolley marba qof baa dee meesha jooga soomaalida waxay tahdaa ninka waxa jooga aan garan waxa soo socdana ma garto dabcan dad baa jiray markaaba somalilan ama madax ka ahaa ama maamulka somalilan oo siyaasiina oo kasoo horjeestay oo dareemayay khatartaa ka iman karta saldhigan marka bal adigaan su-aal kaa weydiin doonaa hadalka adigoo soo xiganaya maxamuud xaashi walaaca airbootka videoga uu kaga hadlayo maxaad ka odhan lahayd maxaase ku kalifay in halista intaa leeg ay somalilan dusha ku qaadato markay bixinaysay imaaraadka ay siisay saldhiga imaaraadka berbere cabdisalaam waad mahadsan tahay qofka bini aadamka horta hadduu been sheego meel xumu ku dambeeya meel faasi kuma dambeeyo tlasalaa dadka been loo sheegiyey oo lalahaa dowladdii hore ee milatari ahayd soomaaliya ayaa dhibaato noo geysatay marka cadaalad daraan tirsanaynaa dhib baana na gaarsiiyey waa run dadkaygii wey dadka waqooyi anigu dhibaataa loo geystay diyaaradaa lalaayay dowlad milatari oo xoogamaa ayaa ku duushay dhibaatooyin badan baa loo geystay lasku lahaayo laakiin markuu qofku uu dhibkaas dhaco waxaa loo baahayay inuu dhowr dariiqa maro waxaa la soconaa maxamed siyaabare xataa hadda gor baan sheegay qalaadkii uu lahaa waxa ka mid ahaa in aanu marnaba isugu ogolaanin inuu mucaaridka waqooyiga la hadlo oo taalibteeda lagu eedan karo inuu dhinac ka ahaa maxamed siyaabare oo ku qaldanaa eesanatuna iminka laba qaybood baahayd oo qaybtii hore waxay ogolaayeen in dalka soomaaliya lagu soo rogo dowlad wadajir ah oo wada shaqaysa shirkii burcunta lagelin ka hor waxay diyaar u ahayn in dowlad soomaaliyeed la sameeyo walow markii dambe uu caalimahdi markuu meesha qabsaday oo arrinta noocaasa ay ka cadhoodeen kuwii marka ka dhaaqayna way jiraan oo yidhi war anugu mabdacaas kuma raacsan ka dhaaqay way jiraan wax ka mid a hadda goormaan shiga hadrawi baa ka mid a waxaa ka mid a ninkil wajir dhuxul baa ka mid a waxaa ka mid a cismaan kaluun oo yidhi anagu nimay soomaali inaan leeshiino oo khaladkii laga galayno oo hordhigno waxa lo dhaha ma jiro midnoos baa la baahnay dadkii maanta la cararay ee beenta sheegay yidhi annagaad xornimadii raadinayno oo waxaan doonaynaa inaanu maaragta goosano oo waxaan kana todobaad sannadood bay maanta ordayeen oo been sheegayen oo maalin walba ictiraaf faadinna been baa sheegayna maanta cawaaqaxmada ugu dambeysay waxay maraysaa in dhulki in maanta wixii laga cararaayay oo ahaa cadaalad darahan lagu sameeyey magaranaysaa dad baa la laayay dad baa la xalay sharcigii baa maaragtay dad hoos mareen cadaalad darahan weynay iyo waxaasoo dhan dadka ku doodaya maanta oo su-aasha u taallay maanta inay wixii ay ka cabanayeen ay maanta soomaaliya ay ku sugan tahay maanta wax ka xun soomaalilan waxaan ognahay wallaahi billaahi joornaalista ka hadli karaa ma jiro bal car idinku dhegaysto nin joornaalista oo si xora intu hargeysa telefoon ugu garaaco soo hadlayo si qof binaadan oo hadlayo badaawada ma dhici karo maalinood waxaan dhegeysanaynay cordoon inuu qaylinayay uu ka cabanayay oo qulahaa dad binaadan oo ilaahay abuurtay baanu nahay xorriyadda qowl baan u baahannahay etoobiya qof ka hadli karaa ma jiro maamulka haduu qaribay qof ka hadli karaa ma jiro weliba waxa u samaysteen dubcasti berigii hore dowladdii hore laga cabanayay maxamed siyaa barre qaar lamid a oo loo yaqaano arariyo oo qofka gurigiisa u dhacayo habeenkii qaadanayo dhacaya marka anu waxaan u arkaa inay meel xun somalilan ku wadaan kuwa meesha fadhiyaa sababta waxa weeye dadkii been baa loo sheegay ictiraaf ma jiro meesha xun wey u wadeenna maanta waa arkaysaan calaamada kasoo ifaysaa kow inay tahay dekadii oo boqolkiiba 19 la siiyey etoobiya kow labana airborkii la siiyey imaaraadku gacanta lagu wareejiyey labadaa dariiqaba waa laba dariiqoo tusisa dadkii somalilan ee masaakiinta ama dadkii reer waqooyigaas qof asuu yaqaano in maanta meel xun loo wado okay caqabaxumada ka imanaysaa cabdisalaam waynu ka hadli doonaa caqabaxumada ka imanaysaa laakiin waxaan ku sheegay wax weeye kan iminka hadlaya ee meesha ka hadlaya birmingham buu degay waa la qaranu iyo wax alaala wixii waxaa ku dhawaaqay kulligood
in maxkamad caalami la saaro haddii maanta uu sagiir kusoo dhaco maanta dad shacab masaakiina ku lahaayo magaalooyinka soomaaliya waayo gantaalkana wataa 100 kilomitr gaari kara meesha ayuu jirtaa 140 muu jirtaa barbaraa ama ilaa 160 muu jirtaa barbaraa in ku dhow 150 muu jirtaa barbaraa sancaa boosaasina waxa uu jirtaa ilaa 100 waxa ku dhowaan 160 meel soomaaliya tahay labada meelood sidii beer buu garaaci karaan 100 kilomitr buu gaari karaa ilaa koonfur soomaaliya gaari karaa muqdisho gaari karaa dhibka ay keeni karaan ka imanaya ama rakibta xataa badda maraysa badda dhexe maraysa badda cas maraysa soomaaliya leedahay iguma kala yaqaano soomaaliya waxa leedahay markii soomaaliya arkaan way garaacayaan dhibkaasoo dhan iska keenaya iyaga weeyaan marka waxaan arkaa inuu yahay maamulku dariiqad khaldan bay raaceen dariiqadii khaldan ee raacay beenta isageena calaamaadkii ugu horreeyay jawaabi kasoo baxay waa arkaysana waa dikada iyo airportka aad iyo aad baa umahadsan tahay aqoonyahanaan jaamacayn bal weyn uu soo noqon doonaa khasaaraha arrintaasu ay sababi karto ama ka dhalan kara bal iyo digniinta ay noo soo diran xuutiyiintu waxaan jeclaan lahaa inaan haddana mar labaad dadka tuso jawaabtii xuutiyiintu ka bixiyeen muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo ay soo duubeen 5 nin oo yemeniin ah kana tirsan xuutiyiinta dalkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in kooxda xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka yemen ay ka warqabto dhaqdhaqaaqyada militari ee imaaraadka carabta iyo xulafadiisa ay ka wadaan magaalada berbera islamarkaasina dhaawac ku keenayso nabadda ka jirta somalilan sida ay sheegeen aggaasi oo luuqadda carabiga ku hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in somalilan ay ka noqoto go-aankii ay horay ugu ogolaatay imaaraadka saldhigga militari ee berbera haddii ay samayn weysana gantaalaha ay ku garaacayaan dalka sacuudiga ay ku garaaci doonaan magaalada hargeysa waxayna ugu baaqeen xukuumadda cusub ee somalilan qabsatay haatan in ay ka laabato heshiiskaasi soomaaliya uu ka dhistay saldhig militari gaar ahaan magaalada berbera waxaanu ku wargelinaynaa shacabka somalilan in dagaalka yemen uusan iyagu ku wajahnayn haddii nagala soo weeraro dhinaca iyo berbera waxaa ka dhici doonta awaaqib aan la mahdi doonin labada shacab ee yemen iyo soomaaliya waa kuwo walaala ah waxaan uga digaynaa in halkaas noogala soo muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada ayaa cabsi badan ku abuuray shacabka ku nool maamulka somalilan deegaanada uu ka arrimiyo maadaama dekedda berbera oo ah isha ugu muhiimsan ee somalilan ay ku nooshahay ay 200 kilomitr u jirto biyaha yemen xuutiyiinta ka dagaalanta dalkaasi yemen islamarkaana dagaalka uu kala dhexeeyo dowladda sacuudiga ayaa laga cabsi qabaa in ay weeraro ka geystaan biyaha badda berbera iyagoo ka hortagaya duulaan xulufada sacuudigu kaga soo qaadaan xeebta magaalada berbera xukuumadda somalilan ayaa imaaraadka carabta ku wareejisay saldhigga militari ee ku yaala berbera bishii abriil ee sanadkan kaasi oo shacabka ku nool deegaanadaas kasoo horjeesteen go-aanka ay gaartay xukuumadda somalilan allahuma balaqtu aad iyo aad baan ku salaamayaa mar labaad aqoonyahanadan jaamackayn waad arkaysaa jawaabta isla wiikan ay ka bixiyeen xuutiyiintu bal waxaan jeclaan lahaa inaad ka hadashid jawaabta ay xuutiyiintu bixiyeen iyo dagaalka ay kula jiraan dowladaha khaliija cabsala waa maasan tahay waxaa somaali ku maadaa ninkii soo jiif laga waayo soo joog baa laga hela soo joog baa laga hela waxa weeyaan maamulka somalilan waxaweye khalaadkii qaadayaan waa khalaad fara badan oo aan loo adkaysan karayn iyadoo shacabkiiba ay markii hore la daala dhacayeen sicir barar fara badan iyo maamul xumo ay ka dhalatay iyadoo dee dowladdii aan ahayn dowlad ruhaantii hab dowlad u shaqaynaysa waxaa dowlad loo yaqaanaa markay danta guud ee shacabka ka shaqayso dowladdii hore ee maxamed siyaad bare ama dowladdii ka horreeyey waxay ahayn dowlado mas-uulka ah nolosha shacabka shaqaabuur bay u samayn jireen iskuulladu bilaash bay ahaayeen caafimaadku bilaash bay ahaayeen waddanku waxaa waddan qiimo leh oo sumcad kuleh caalamka sumcad kuleh militarinimada iyo waxaa leeyahay xagga xoogga dalka iyo quwadda militarinimada maanta dadka weliba iska aaminsa maskaxa laga xadaba arunkaa ee halkaa fadhiya ama iska difaacaya difaac maalin yacni ku difaacay waxaan u sheegayaa war maamulkii maanta somalilan kuma haystaan maxaa la dhahaa iskuullo bilaasha ma jiraan kulli wada iskuullada private ba badiyiin
mid ama laba saddex maalin inta kale brafit buu badiyay. caafimaadkii oo dhan wada lacag. qofka maanta hargeysa ku xanuunsada ama burca ku xanuunsada ama xataa boose ku xanuunsada isku raaci mooba ama xataa meelaha kale ee maamulada gacanta ku yaama isku xanuunsada $3 baa laga qaadaa egitaan keliya $20 dadka ma awoodi karaan. dadka bini-aadamka ah markay dowlad maqlaan dowladdu waxay ay u shaqaysaa shacabka. meesha waxaa afduubay nimanka maamulka ha jooga iyo rag ganacsataa oo dhulkii dowladda iyo maxalada iyo laabrariyadiisa gaandi oo kaleeto iyo meelo badan si tarafka hargeysa o kaleeto meelahaas u dhan qaatay oo boobay oo inta laalushar siiyaan kuwa meesha jooga qaatay. marka horta marka horeysa dadka daba cararay kuwa maamul moodaya waxaa loo arkaa horta marka hore danti guud way baabiyeen oo cid waxba ma taraan shaqada cid ma abuuraan. ardadii jaamacada kasoo baxday maanta hargeysa dhex fure iyagoo waliba iskuulka fiiska bixiyey shaqada cid ma siiso. qaar badan baana xabar u cararsan maqlayo. anugu garan maayo dadkaasi dadkaa waxay ku difaacayaan. waxaa markay soo dhaafeen alaabtara soo dhaaf bunigi waxaa markay soo dhaafeen oosaan markii hore u sheegay dhulkii iibiyeen waxba danti guud iibiyeen. maanta waxay gaadheen markaa in dadkii masaakiinta ah oo halkaa ku dhibaataysnaa in lagu soo hogaamiyo xoodiinta degan yeman. ninka carabi ku hadlay ninkii carabi yaqana u dhegeysan karaa wuxuu yidhi annaga iyo soomaaliya walaalaan nahay waxba nagama dhexeeyaan waxaanu ka codsanaynaa maamulka cusub ee soomaalilanda in annagu aanu dad walaalaan yemanna dhibaato u geysanayn dhibaatana aanan doonayn umana baahnin bay dhahdeen inay noo soo raacaan niman carabo aanu dagaalamayno waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyo soomaaliya buuri inaanaan doonaynin inaanu soo ridno sayruuq arxandarra uu ku dhaco hargeysa ama magaalooyin kale soomaaliya. waxaan idka codsanaynaa maamulka cusub ee hadda meesha qasta uu garanaya in meesha la bedelay ee meeshaas waddankaasi isku magacaabay somalilan siday sheegayaan baygu ama waqooyiga soomaaliyaba inay ka waantoobaan oo ay agreementkii ama heshiiskii ay la galeen ay joojiyeen sidaasay markaa yaadeen. marka anu waxaa loo arkaa arrintan arrin la dhaleysan kara maaha waxa weeyaan waxaan ku sheegayaa cabsanow shantii november 640 kilometer buu jirtaa malayaa sancaa ilaa iyo meesha loo yaqaano sancaa ilaa iyo sancaa ilaa meesha loo yaqaano riyaad 640-640 jireen kilometer sancaya riyaad waa caasimada dalka sacuudiga 640 kilometer bay jirtaan sax. gantaal bay ka tuureen meesha loo yaqaano sancaagteeda airborkii sancaa ayuu kus airborka riyaad bu ku dhici lahaa sacuudiga. waxaa ka qabtay sidaan hore u sharxayba ka qabtay qalab lagu talagalay inay qabtaan gantaalada noocaas oo kalaha oo berigii sacuudiga uu siiyey maraykanka la dagaalamay ay sacuudiga kusoo rideen gantaalada sadam xuseen ayaa la siiyey way iska qabteen. imaaraadka laftiisa waxay ku tuureen 3 December gantaal kale iyagoo hegsanaya warshad samaysan nuclearka oo laga sheegaya meel kale ku dhacday hase yeeshee taa lafteeda waa la sheegay inay meel ku dhacday kale iyadana way ku tuureen laba 3 markab oo ay lahaayeen imaaraadka mid laba imaaraadku lahaa iyo mid sacuudiga oo imaaraadka ugu horeeyan 12 June ay duqeeyeen mid sacuudigana 12 July ay duqeeyeen mid kale sacuudigana ay duqeeyeenna way jireen oo badda casa. dagaalka kuma eka keliya in hargeysa lasoo garaacayo iyo maxalada iyo magaalooyin kale oo soomaaliya kamid a iyo berbera dagaalku wuxuu ku fidayaa badda cas oo dhan bacmashiriga imanaya berbera ama boosaaso imanaya ama muqdisho tegaya badda cas oo mara o dhanba ayuu dhibaato keenaya iyo mantana makale yaqaanaan soomaalidii kii arkaan ee markab soomaaliya wuxu wadaba ama dekad marayaba uu ku tuurayaan. marka halkaas waxa weeyaan dhibaato maanta loo soo hoyey shacabigii masaakiinta wax cunaan waayeen ee sicir bararkii naafeeyey ee maanta wax cunaan waayeen hayaa weliba maanta $13 million oo dollar inta laga qaatay imaaraadka sanadkiiba dhiiggooda la doonaya maanta in la banaysto oo lagu soo hogaamiyo macnaha gantaaladan ay leeyihiin xuyudiintu waa wax aad iyo aad runtii cabsanaa looga xumaado. aad iyo aad baad u mahadsantay. taa waxaa miaan lagu micnayn karin in khatar ay tahay dhulka soomaaliyeed oo dhan guud ahaan soomaaliya o dhan kusoo wajahaan maadaama sidaad sheegtay kilomitr inta udhexaysa masaafada udhexaysa ay tahay dhulka xoutiintu ay joogaan ee sancaa iyo berbera waxaa lagu qiyaasaa talama 160 meelaha oo kilomitr 640 kilomitr dhul u jirana waxay ku rideen gataan. bal intaanan horta su-aasha labaad u gudbin waxaan jeclaan lahaa dadka aan sidaa ula soconin xaaladda xoutiinta iyo meelaha hubka ka helaan iyo cidday gacansaarka la leeyihiin xoutiintu bal inaad halkaana noo yara iftiimis absalomaadsan tahay. horta xoutiinta dee nimankan hubka siinaya waad garanaysa waa eeraan eeraan ata wuxuu haysa gantaan 2000 gaaraya oo kilomitr 3000 kilomitr buu gaaraa 3500 kilomitr buu gaaraa nimankani meel walbay garaaci karaan soomaaliya kamid a kismaayo muqdisho meeshay doonaan hadday doonaan
ay ku xumeynayaan way garaaci karaan. Hadda la seelaka intay sheegeen oo hadda ay carar ku dhufteen waa Soomaaliland, laakiin hadday doonayaan meeshu dalama Soomaaliya gaari karaan waa ku. Midda kale cabdisalaalow, markii gantaalka laga qabtay Riyaad oo ay qabteen baaritaan ku sameeyey Maraykanku, wuxuu cadeeyey in nimanka xuduuddu ay haystaan gantaalaha noocaasa oo 800 kilomitir gaara oo kaas soo riidan u yahay gantaal laga keenay Iran. Marka nimanku hadday 800 kilomitir ay sheegeen oo la sheegay kan la yaqaano 2X gantaalka loo yaqaano waa 800 kilomitir buu gaara. Laakiin waxaan ku sheegayaa inay gaari karaan cabdisalaalow ilaa iyo aad iyo aad u baad mahadsantahay. Dabcan waa su-aashaas waad nagu jawaabtay qaabkii haystaan oo kulli waa khasaaraha. Mar labaad haddaan haddana aan dib ugu yaro noqdo, waa maxay khasaaraha ka dhalan kara abaad odhan kartaa digniinta ay xuutiyiintu bixiyeen? Iminka haddaan dee arrinkaa laga jawaabin, khatarta ka dhalan kartaa waa maxay? Waxa weeye cabdisalaalow, horta dadkan ku nool Soomaaliland oo anigu arkayo waxa weeyaan habka ku socdaan waa hab aad runaantii laga yaqsoodo. Maanta waxaan akhrinayay websaytka Odweyne, waxaan akhrinayay websaytka Harwanaag. Inan keliya qortay, keliya way soo saaray dacaayad yar, inan keliya qortay oo ka hadashay oo tiri khatar kusoo sugan meesha oo caasho la yiraahdo London iyo degantan noolaya ayaa qortay oo sheegtay khatar kusoo sugan kusoo leh Soomaaliland ee ay muxuudin sheegtay. Waxay ku mareysanaya maal yacni muuse bixiba caynkeeni wasiir baa meel laga qaaday. Dadki waxaad moodaa dadkaniba inay yihiin dad meel lagu haysto libaadiriba, oo aan caalamka wax ka soconayba la soconay. Waxay ku mareysanaya madaalada aan dareeminba oo aan dhadhanba lahayn. Dadkani duqooyi uu saami ahaan jirin anuma garanay meel oo damiirkooda kuma baayo. Bergii hore ee jaac dubad lagu xasuuqayay oo 40 qof ay ku laayeen Itoobiyaanka iyo Manuel Boolisku oo cordoon ka hadlayay, oo anigu aan ahaa ninka 50 maqaal ka qoray. Can you believe cabdisalaalow? Wabsalada Soomaaliland qof ka hadli ma jirin. Inaan London digan qowdhan ilaahdo mooyaano soo qoray maqaal maya qof ka hadli ma jirin. Dadka waqooyiga anigu garan maayo meel ku socdaan. Maanta oo gantaalii lagu soo garaacayna ka hadli maayaan. Maalinta hore jaac dubad laga hadlayay in la dadka waxa suuqina qof ka hadli ma jirin. Dadkan anigu meesha lagu haysto nooc yihiin anigu garan maayo. Dadkuna dad saaxiib ma ahaan jirin. Dad digle oo danqaray ahaan jirin. Waxaan leeyahay war Soomaaliland oo san Suudaama mid kale xisbiga mucaaradka sheeganaya. Oo waliba aan cabaaray ninka loo yaqaan Cabdiraxmaan Riyaado. Waxaan arkaa inuu yahay nin Cabdiraxmaan nin jilicsan u yahay. Waxaa haboon in laga bedelo Cabdiraxmaan nin adag la keeno oo nimanka iska celiya. Tan imikan ka hadlaynaa waxaa loo baahayay inay ka shaqal qaataan oo khatarta nimankii abuuray oo xisbiga kulmiya ay kala xisaabtamaan. Oo ninkan Cabdiraxmaan oday imika hor fadhiya Cabdiraxmaan cirag adana waa nin jilicsan, waa nin aan adadayg u dhalanin, waa in laga bedelo, waa in la keeno. Ku-xigeenka mid aduu doonaba ha noqdo jirde ku-xigeenka oo nin adaga. Nin kale waa in la keen lagu bedelo. Sharciga caalamkan wuxuu dhigayaa siisaba hadduu xisbigaas dhaco inuu iscasilo gudoomiye xisbigaasi hore markii hore haystay ama ninkii mashaqi maxamed axweynaha uu gudoomiye xisbiga u yimaado meesha. Taasaa ku goorna igana waa talo wanaagsan. Allah raxmaanka ha fahansiiyo. Kolley aniga ku dhaydu saas umaan ula yaabanahay waa sabarays. Waxaad moodaa dadkeennii dad maskax badan labadeenaba laba noor heetog dheeraa baynu nahay. Waqooyina kolley bulsho fara badan baa dee waqooyi waxaa la yidhahdaa waa jihada gobollo fara badan. Waa run dadkan anagu xun baan u sababayn karaa in sababahan aanay uga hadlaynin dadkii lagu xasuuqayay jaamac dubad, halistan imika kusoo socota, xitaa xisbiyadii mucaaradka uga aaminsan yihiin, halistan weliba ay kaga xuubsiibteen niman imika maanta xitaa aan la yaabanahay de waxay dadka riskiga intaa lagu gelineen. Ilan sidaad sheegtay Birmingham buu degan yahay Maxamuud Xaashi, beri ka maalina uu soo duulaya oo xaggaasuu imanaya oo imika qorshahaasaa dee u yaalo wax xilcid uma hayo. Dadkii markaa waxaan u soobaynayaa taa qabkii iyo hankii waa la niyad jabiyey, waayo ciidamaha loo samaystay RRU-ya sidaad sheegtay dee qof saxaafadda laftigeeda waynu ka hadli doonaa. Saxaafad xorag oo wixii la odhan jiray xoriyatul qowlkii marka run laga hadlayo maanta Soomaaliland miyaan anigaaba kuu cadaynayaba anigu cabdisalaalow oo halkaa Facebooka ka hadlaya livekaasba digniinaha ugu badan iga yimaadaan 7 sanaa kuu yaal miyaad hooyadaa u imanayn miyaas war maxaa sameeyey ilaa meesha waaban kasoo jeedaan waxaan ka hadlaa
khaladaadka ummadan lagu haya baan anigu halkaa kaga hadlayaa. Marka waxaan taa u sababaynaya waa dadka oo qalbigii iyo niyadii qofka bili aadankana meel layska guumaysto waxa ugu xun niyadda iyo qalbiga iyo hanka haddii lagaa jabiyo waad iska noolaanaysaa, waad firfirgleynaysaa, laakiinse waxaad noqonaysaa qof kala gumaysanay. Siyaabaha laysu gumaystobay ka mid tahay in qofka maskaxda laga gumaysto oo aragtidiisa iyo raayigiisa u cabiri kari waayo, isaga oo ka maagan in la yidhaahdo reer hebel baad maagtay ama reer hebel baad wax ka sheegaysaa, iyo qabyaalad. Qabyaaladna waanu sababaynaya iyaduna, qabyaaladii oo dadkii aad iyo aad ugu weyn. Okay, su-aashay ugu dambaysa arrinkaa ku saabsan, insha allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa oo kale arrinkan isnayn kasoo cusboonaaday beled xawo iyo soomaalida lagu xasuuqayo meesha la yidhaahdo belbelit. Walo waxaan jeclaan lahaa aadan, maadaama oo nin aqoonyahana oo arrimaha ka faalooda tahay kulley, waana iyo siduu ka qabo sharciga caalamiga in dal aan aqoonsi haysan in dekedihiisii iyo eriboodadiisii la siiyo dal kale uu heshiis la galo. Bal horta intaan taa iga jawaabin, waxaan jeclaan lahaa sidee arrintan looga hortegi karaa inta aanay dhicin dhibaatooyinka iyo dee khatartaas oo aanay dhicin markaad eegto Soomaaliya iyo Somalilandba. Okay, asalaamu calaykum. Waxa weeyaan waa runtaa dadka haduu maanta soo dhaco sayruu kusoo dhaco Soomaaliya ama Soomaaliland kusoo dhaco kasoo qaad, dadku dhacaya waa dadkii shacabka weyn. Marka horta aan wax la hadlay shacabka la hadlaya, anu nimankaa meesha haystay waan fadhinaa, oo aan nimankii siiyey macnaha kontraatka oo maalin dhaweyd markii Muuse Biixi qabsaday meesha, su-aashii la weydiiyey ay ahayd airborka lacagta yeelaysa oo ku jawaabay anigu waxaan ahaa anigu xisbigayga bixiyey oo macnaheedu uu yahay inuu ogol yahay. Waxaan u sheegayaa ragga meesha fadhiya waa raggii meesha bixiyey, waxna idama soo wadan. Wasiirka Khaarijiyaha magacaabay waa ninkii meesha soo seexay, waa ninkii loo tirinayo in 4% ay Soomaaliland leedahay, isaga iyo Morgan rag kale 4% kamid ay leeyihin 4% sudan kalena ay Soomaaliland leedahay. Marka anigu raggaas inay dadku xusoo wadaan arki maayo waa rag dhiigga dadka inay caybsadaan $3 million ku iibsadaan sanadkiiba ku talagalay. Laakiin shacabiga aan ugu la hadlaya iyo xisbiga mucaaradka ee meesha fadhiya, horta xisbiga loo yaqaano ucud ka saar meesha dacada ka saar, waa xisbi qoradan meesha haysta u shaqeeya, kaas xisbi lama odhan karaso. Waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee loo yaqaano wadani, marka hore waan la salaamayaa, marka labaad waxaan leeyahay war sidana ku jirtaan Suudaama. Xisbigan maanta meesha haysta waxa weeyaan marka hore ku day oo ilaa inta soo goor buu dhibaatooyin badan intuu kontaraad badan keenay aad ka hadli weydiin qandaraasyadii dowladda la qaadanayay, heshiisyo badan la gelayo, caalamka la gelayo, waa ka hadli weydiin ilaa mar walba waxba sameeyey. Wixii khaladaad hore gashay waa gasheen. Waliba Cabdiraxmaan cerro mas-uulka ahay waxaasoo dhibka ay keeneen aanu marnaba ka hadlin. Waxay guryaha boobayn kamu hadli jirin waagii hore, waxay dhulka boobayn kamu hadli jirin, kamu daaraadi jirin. dhibaatooyin badan, qandaraasyada fara badan ay bixinayaan oo dahabshiil siinayaan ama laabrarida la qadanayo ee la siinayo xarb iyo dekeda qaar laga iibinayo, maxaa qaybo kamida laga iibinayo, xataa kuwan tijaarta ama ganacsada kama hadli jirin. Waxaan u arkaa marka xisbigaas loo yaqaanay marga hore mucaaradka inuu xisbi hurda aha mas-uuliyadda qaaday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cerro. Waxaan leeyahay khaladkii dhaca ugu dhacaan nimankan meesha waxaa sabana idinkaad bartaari oo kor u qaaday oo ka aamus jiray, maanta niman iska dhiga ninkaa jilicsan ee meesha fadhiya Cabdiraxmaan Cerro ka bedela meesha nin adag kaansada arrintan cusubna ka shidaal qaata nimankaas farti qaadeenba ka hortaga mudaaradana qabanqaabiya iska qabta nimanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoonyahanaan jamacayn. Bal halkaasaynu insha allahu tacaala barnaamijka aynu kusoo kaga bixi doonaa farintaana waxaynu rajaynaynaa inay gaadhi doonto insha allahu tacaala. Sidee bal waxaad naga warantaa iyadana arrinkan inkuu kasoo cusboonaaday belad xawo su-aashi baan ka jawaabin ahayd sidee arrintan loo qaban karaa. Waxaa loo qaban karaa marka hore in shacabkan Soomaaliland ay kacaan iyo xisbiga mucaaradku iskaashanaya oo nimanka meesha ku qasbaan inaan dhiiggeyga ma iibsan kartaan, arrintii khatar bay nagu tugan tahay. Horena waan uga dignay airborka saxiisa hala joojiyo, dekedda Ethiopia la siiyey iskaashanka hala joojiyo. Arrintaas horta arrinta sida wax loo qaban karaa ee shacabku inay kacaan oo saabilaan baa loo baahay. Kow, laba, arrinta waxa loo qaban karaa waxaweeye inay dowladda Soomaaliland imika soo fargelisa arrintan lafteeda oo ay u sheegto in imaaraadka in ay dowladda iyo waliba dee baarlamaanka imika haystaa uu kaco arrinta meel mariyo
in imaaraadka ay ka soo horjeedaan oo aanu imaaraadku dekedda booaso berbera airport intaba aanu xaq lahayn inuu qaato oo ka baxo. Taan waxaan ka codsanayaa baarlamaanka soomaaliya, madaxweyne farmaajo, in arrinta noocaas xil iska saaraan. Sababta waxa weeye arrintii khatar bay gelaysaa, waa in arrinta noocaas ayagu ka dhiidhiyaan. Si fiican, taasina waa fariin aad u diraysid. Laba fariimood baad imikaalan ka gudbisay. Mid waa mide shacabka aad u dirtay waqooyi ama Soomaaliland-ba maamulka dabcan, oo aad leedahay waa inays abaabulaan shacabka iyagoo iskaashanaya xisbiyada mucaaradka, oo arrinkan ay ka hortagaan oo ka qayliyaan, oo ay ku xukuumadda ama maamulka ay ku dabcan ay pressure saaraan iyo awood ay saaraan ah awoodda shacabka inay ka hortagaan heshiiska DP World ee dekedda berbera iyo sidoo kale dekedda airportka saldhigga laga siiyey imaaraadka airportka. Waa fariin aad u gudbinaysid shacabka halkaa ku nool ama shacabka halkaa degan oo aad leedahay arrinkaa waa inay ka dhiidhiyaan oo ay ka gadoodaan. Waad ku mahadsantay. Talabaadna waxa weeyaan kolisaanu fahmay fariintaada codkaaku dare dekedda berbera Muqdisho uu gacanta ku hayo ninka loo yaqaano Turkiga, Soomaaliya waxay qaataa 55% qolka shay kutub ay qaataan, adigana waxay qaataa shirkad waxay qaataa qolka shay 40 oo cid u dhaxayn. Maxaa marka reer Soomaaliland siinaya 30 iyo 4 siinaya wali 4 qaataa diinadu qaateen oo shacabka Soomaaliland 30 u qaadanayaan bish qolka 30 u qaadanayaan inta kale ay qaadanaysa xamaara iyo qaadanaysa iyo imaarad waxa la qaadan karin. Taalifteedu waa dadku inay ku baaraan waa talo wanaagsan. Taalifteeda waana dadku ku cadaadiyaan u baahan hadalkaaga nuxurkiisa haddaan soo koobo xukuumaddan ama maamulkan inay ka noqdaan arrimahan saldhigga berbere sidoo kale reeboosaasan inay ku cadaadiyaan. Waxaan baryahan soo gaadhgaadhaya iyaga in kastoo ay dhaqdhaqaaq fara badan sameeyeen bulshada ku dhaqan Boosaaso iyo ama gobollada bariga Soomaaliya. Okay, haddii aan halkaa ka baxno, waxaa kaloo fariintaadu ahayd xukuumadda Soomaaliya inay soo farageliso iyo baarlamaanka isaysaystay Soomaaliya isku haysaysta arrimaha localka inay soo farageliyaan arrimaha masiiriga maadaama yihiin xildhibaano qaran oo xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed mataliya yihiin weliba xildhibaanada dee la aqoonsanayo dowladda la aqoonsanayo Soomaaliya xildhibaanada yihiin. Waxaa laga yaabaa aadan gaadhaad ku yara dhaqistaa qoraxdaa ku yara haysa marka halkaagaas iska fadhiisa dabcan haddaad ku soo yaro dhawaatid waxa shadow iyo shucaab aad moodaysaayo adiga maalin bay kugu tahay kulli meel dibadana mala waad gaadhi kugu baakin garaysan yahay. Waa si fiican aadan bal arrintan aadan nooga waran iyaduna kasoo cusbunaatay balad xaawo iyo damaca Kenya. Cabdisalaam waan ka xumay horta marka hore aad iyo aad gobolkii loo yaqaanay jubada sare ama gobolka bay loo yaqaano oo berigii hore ka tirsada buulaxaawo anigu meesha kusoo koray bay dhammaan joogi jiray bay dhammaan iskuulkii hoose ka dhigtay ilaa intaa yaraad joogi ilaa shaqada qaranka. Laakiin hadda iga raali ahow hadda balad xaawo malaa geday ka tirsantay markaa hore ka tirsantay. Waa tii kale gobolkii wax loo jubada sare loo jiray laakiin markii dib u kala qaybiyey wax loo kala qaybiyey gobolka bay iyo gobolka maarta gedaha loo qaybiyey waan garanayaa. Waa gobolka markii aan deris ahayn kulli markaan kusoo koray bay dhaba gobolka aan deriska ahayn waan ka xumay horta marka horeysa Cabdisalaam waa runtaa waa gobolka geedo buula xaawo waxay xuduud la leedahay Mandheera xuduudkii beebeenta ee Kenya ay qaatay oo weliba dee aan anigu u arkayna xuduud rasmi aan ahayn sababta waxa weeye berigii hore dowladda Soomaaliya isfahan marada isfahan marada maquuf understanding ba ayay xuduuddaa ku qaateen laakiin wax rasmi anigu ay ku qaateen garan maa ilaa imikadaas. Horta marka waan ka xumahay ama Soomaali waxa tiraahdaa meeshaad wax marinayso wax lagu daya irbad ama ingiriiska waxa la yidhi meeshu awr marinay irbad buu ku dayaa marka hore dabcan nimaga Kenya markay arkeen in loo xalaaliyay NFD waa laga diba hadlin aniga warka hadlay lahaa qadii weyneedee NFD na way qaateen oo gobolka saaxilka ah loo yaqaano coastal ama gobolka xeebeedka Mombasa ku dareen. Haddana talaabada saddexaad ee qaadeen waa inay markaa limo yiraahdaan wax ka samaysanna meel weyn oo dekeda anigu waa leenahay oo laad luwaay markii dambe afraadna talaabada qaadeen wax weyn inayadan xuduudda ayaanu maaratay xadhaynaa oo aanu dilbi ku samaynaynaa. Dabadna markii laad luwaay haddaba inayadan gudaha soo gelinayna shitaa markii qodob shitaa qodob shitaa qodob oo qofka bini'aadamka lagu qaaday ay lama tahay nin laada abwaal walaa sangub ay wax ka haya wuxuu ninka madowgaa ama afrikaanka ee ku kumaysa buuri hadduu kudul karo weligaa ku saraanayaa buu ku karaacayaa buuri ilaa adigu aad iska qabato aad iska eridu laakiin wuxuu ninka cadaankii buuri markuu kaadka aad u karo
وكورو كعد كهذا وقصارنا وكذا جيا وكسيد دايو مربو كذا مني أمريكا العبارة تعتوا تلاو كل هراتو كل فريق يقول مربو كير الله تنيه لكن إنك ما دوا دو مر كعد كهذا يقول ولا وقصارنا يا كينيا وعلى كينيا ما توضو أما إثيوبيا وروش كينا وضان وعوي وان كعد كهذا وحن ضنا قسمين وين وعلى أريتن بروحه وكبل عاطي كل ما من قبلات كبري ورش جينا لها شو بان فريق عم لحق علينا إلى هذا الخماد وواحد من السمان من سلطرة تم بروح على الوسم هي قبل عشرة الوسمان يوم سو بردو حلاها عدي حتى درب جينا الشيجين حتى حبض كتور كرتا أقل حين كرتا قلنا كأقل حين كرتا ما شو دوبه أقل حين إلا أول سو على أول بقرب يتفرط ما عزوف طاي درب جينا السمان يوم ريك أقل حين كرا ودوبه أقل حيو وهاق السوق سو قرمي هلا بابي ما شو لهم قف كودوبه كتور المحرض أقل حيو لما كنا نسكيلي وحويه نمك متصل عضان بروحه ويكون دين وهو كبير سوغرين تورد سوالي لحكي عصر إلى عرفت إنه عاس عايسي رجل ما الواحد شو أتراه أريك إنه عاس رجال كمني شعب يقول رب بروحه وانه مكان بريانية سجل سنين ماذا اللي قعد كذا تترك سوالي الحدود اللي محلها هاي لما كان لسكي عليو حدود ببيته أي وداني لسه يلا سيلور تكر لورتو آديات بعضهم ما حسنت هاي تترك شعب كانوا نمر لبعض وانهم بريانية ساس شخصينه محلها هاي وار لسكي عليو طبعا حكومة لفت كده waxaan ku codsanayna sidoo kale aadan bashaygay inay si raganimo leh arrinka uga hadlaan maadaama oo wuxuu dhaabuun ku saas shaqtay ninka madaw marka uu ku gumeysto ee uu kaadkaado ka digmayo laakiin ninka cadaanka marka uu ku gumeysto ee uu kaadkaado uu ka digay balse marka marba iyo dhaqaaqda uu jalaafo ku dhigay marka macnaheedu waxa weyn keenay madaw ganiye Ethiopian ku weynaga cadkaadano inaga madagayeen okay aadan kuntiye gabagabadii waxaan jecelan lahaa inaad inoo soo iyadana su'aashada ugu dambeysa arrinkan ka soo isagana Soomaalida lagu xasuuqayo dadkeena Soomaaliyeeda bilbilid balna isagana wax ka tiraahdo azalo orta Ethiopia iyo Kenya dagaal xool inuu hayaan aan Kenya lufteeda arrintan bulaha kaliya ma aha dhibaatooyinka kale Soomaaliya ku hayaan wax weeyaan wabiga loo yaqaan daawo xaqiiqsi warbani ka shirkiyay oo boqolkiiba 40 biyaha jubba keena ama galaane keena markii dambe dhinacan aan goolka loo yaqaan NFD aanu noo qaanno laga magac kale ay u bixeen iyo waalaha North East waxyaadan qabta kaasna waxay doonaa inay biyaha jubay imanaya inoo imaado gudaha soo gala inay yarayaan iyaga iyo Ethiopia suu kaashaday taas markii lafteedu Kenya qatar Soomaaliya ku wadaa qatar balaaran badii bay qatar ay qaato qabigii bay raftay inay xidho aan buulaha wad arkay sabax ka sameeyay xuduud bay raayna soo gasho marka anaga waxa fiican siisaba nik nimanka inaynu keenno qor ee NFD ku doodno hadii nimanka dawladda ay qaataan aru xaqaba in dadka gudaha la hubeeyo oo lagu talagalo oo NFD ha noqoto ama Soomaali galbeed ha noqoto lagu hubeeyo nimanka noocaas si aan in isugu celinno haddii markii dawladdu ay ka tahay imkan laga galmayo aan table bulletin soo qoraya table bulletin arinta waxa soo socota waqti dheer Cabdi Salaam aan waqti ay sameeyeen waxay u yareen anigu ma aqaanay ay maamul goboladda ugu yareen Ethiopia sidan aan maashi hadan aan maamulka ciyo kale magaanu caasay kuwan oromo waxa sameeyeen bariga waxa xabashadu sameeysey ama Ethiopia ku sameeyeen badkiraagu dhulka Soomaalida ahayd ee hore u lahayn jirtay marba qaar lay qaaday aan maqlay boqol iyo afar fulan lay qaaday ee maqlay meela qaar kood laakiin magaalooyinka lay qaaday imika oo ninka nacaska ilaado ninka jirsan ee loo yaqaan Cabdi Umar oo saaxay waxa kamid magaalooyinka jirsan ee waxa kamid magaalada loo yaqaan Baabuli oo Soomaalidu lahayn jirtay waxa kamid meesha loo yaqaan Nigeri lagu wareejiyay baqarana saan aan oromada dhul badan oo kale loo qaatay waxa kale oo jirta qanfarta lafteedu in markii Soomaalidu la yareeyay arxiirna ay nagaa dhulna siiyay markii qanfarta lafteedu saddex magaal iskuulo yar yar oo dhulkan gobolka loo yaqaan Shiniile ee u dhow dir labala laga siiyay oo Cabdi Umar ka saaxay ay ka mid tahay tuulo loo yaqaan Andhufe laba tuulo kale waxa kale ognahay in dir labala lafteeda lagu beero xabasho badan oo ay lafteedu la doonayo in Soomaalidu laga wareejiyo caasimada la magacaabay dadka jirtiga deganna waan ognahay qof kasta oo ogyahay haduu qofku doonayo inuu xarar qabto ama dir dhaba waxa la saaraa culays far badan si aan Soomaaliga joogta aan dir dhaba iyo harar aan u badan oo loo yareeyo dadka gudaha tagay ee balaaranaya ee fidaya ama meelaha kale tagay waxa waxa uu sameysteen askar gaar ah oo xitaa ambulans baaraysa si Soomaalida loo ilaaliyo horta marka dagaalkan aan ku sheegay background-ka suuqaynkaas waa dagaal Soomaalida loo dagaalamayo oo la doonayo in Soomaalidu ku rido in dhinac xuduud la soo galo sidii Falastiin oo kale oo marba magaalooyin laga qaado marba magaalo laga qaado hadda marka inkastoo markii hore dagaal ku bilaabmay aan kaadoonkii ormada qoraa u bilaabmay
jabadna abdi maxamed kaniga abdi maxamed leeyahay oo nacas noqdo qaa noqdo nacas ay adeegsanayso tigreego ama ninjir asan tigreego adeegsanayso oo mudaharaad ka dhigay marka magaalada jijiyo uu leeyahay hormadan ka soo horjeeda gacadoonkooda oo taqaar oo madal ka mid ah ay ka xalaaqeen new police markii hore u diray ee la dagaalamayeen oo khalaad badan ay sameeyeen oo dhibaato badan u geysteen dadka hormada xaggii hore kan abdi maxamed markuu u geystay new policekiisu ayay markii dambe hormada oo dowladda fidixayo maamulkooda ay iyo laftoodu sidaas u kale ay dhibaateen u geysteen oo meeshii hawaday ay ka mid ahayd iminka dad badan ku xasuuqan soomaaliya oo aan waxba geelibsan hadday doonayaan de hormada waa iska celin karaan de new policek shacab aan waxba geysan bay ayay maaragtay xasuuqeen maanta arrinta waa meesha maarata balbaleeti balbaleeti waxa weye waa dhulka u dhow agaarka harar oo meeshay degan tahay ay degan yihiin hormadu degan yihiin weyn dadkii la xasuuqay waa ilaa 20,000 soomaaliya waa arrin laga yaqo. dilayaana waxa weye waa soomaali cadoo kalaa marka dadka soomaali waxaa leeyahay kaal balbaleeti lagu xasuuqayo iyo kuwa iyo kuwan kale ee maxaa dhahdaa meesha loo yaqaana buulaxa waxaa lagu sameynayo ama webiga la xidhayo waxa weye waa bolosi ay kawada dhexaysa ethoobiya oo ay doonayaan in ormada iyo ay ku heshiyaan iyo ethoobiyan ku heshiyaan oo dadka soomaaliya lasoo galo dhulkooda laga qaado oo la xaqo taa marka waxaan ku cambaarinaya iyaga adii adan waanugu xumahay sidoo kalena caawa lafteeda waxaa soo gelaya barnaamij oo cabdisalaan uu kolley mudaadihin doono oo u ka hadlayo nin madax ka ah maxaa loo yaqaana media olafta oo isagoo laftii caawa ilaa 9 soo geli doono. Waa mahadsantay aqooyanaha jaamaka in aad iyo aad baa umahadsantahay kolley waqtigeena qeyb ka mid a maantana iska christmas bay ahayd maalmahana waa iska fasax oo fasax baynu iskaga jirnaa waynu qaban doonaa insha allah u tacaala maantana kolley ciiddii qolyahan aynu la joognay ee christmaska ciiddoodii baa lagu jiray oo arraguba uu iska wada xidhan yahay oo fasaxaasaan iskaga jirnay marka ilaa beri ilaa saa dambe xitaa waa fasax waad mahadsantay aadan maxaad ku gudbinaysaa su-aalihii kolley commentiyadii ba dhaacbaan isaga leexiyey oo dabcan dad badan baa waxaa dhacda haddaan isaado xitaa qofka halkan eeg waqtiga qaar baan mooday inaan blogi wax saarayo anigu maba blogo oo kolley qofkii cay iyo waxaa deecay ama sinjicay ama nasabcay waxaasa baan iska blogaa laakiin qofka aragtidee aanu ku kala duwannahay ma blogo inta badan marka waaban iska duwaabo commentiyado maan sii eeginba commentkaba maan eeginba waayo commentkaba dhinacaan iga jiray baryahan dambe commentkaba maba si eegaba hadda markaan qofka soo qabtay igula jiro un baan commentka eegaa iyo inteere hore marka dambe waa iska tuuraaba wax su-aalaada ilaa hadda ma arko kolley dadkan ugu dambeeyun baan arki karayaa wixii hore odhan ma arkayba kuwa iisoo igu soo qoraya inaan soo qabtay infayd garanaya baa iskeekay gudbiyay iyaguna waad mahadsantay aadan ma arki karayo kolley commentiyaduna way fara badan yihiin dee su-aalihii horena way ka qarsoon yihiin oo ma arki karayo kuwan dambena dabcan aad mahadsantay un baleeyihiin arrinkaas iyo dee inaad adiga kolley fariinta ugu dambeeya dadka u gudbin doona insha allah tacaala. Okay, waxaan leeyahay waxa weye dhammaan soomaaliya waxay dhibka ku dhacaa berbera, waa dhib ku dhacay Muqdisho, dhib ku dhacaa Buulaxaawo, waa dhib ku dhacay Boosaaso iyo Hargeysa iyo Muqdisho ku dhacay weyn. Waxaan u baahannahay soomaali haddaan nahay Kenya Ethiopia maanta wayna heshiiyeen waxaan u baahanna inaana yeelan waqooyi, inaana yeelan barin, inaana yeelan koonfur Soomaali ana yeelan. Maanta dadka loo heshiiyey labaabiinaya badooda la qaadanaya waa Soomaali. Maanta dadka dhulkooda la qaadanaya waa Soomaali oo arkaysa Buulaxa wax ka dhacaya. Maanta kuwa webigooda la qaadanaya, maanta arkaysa inay heshiiyeen webiga daawo inay xidhaan Ethiopia iyo Kenya waa innaga. Maanta kuwa laga xidhay webiga maanta loo yaqaano Shabeelle xaggiisa hore laga xidhay ee dhaamka laga samaystay ee qeybta labaadna laga samaynaya gooda waa innaga. Webiyadii doon, webiyadii xitaa dhaqaalaha kala jira laga xidhayo. Marka Soomaali waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, hayso egina waqooyi, hayso egina koonfur, hayso egina gobollada dhexe. Waxaan leeyahay maanta waa Soomaali iyo Ethiopiana wada socda iyo Kenya wada socda oo weliba ay niman cadaan dowlada ka riixayaane Soomaaliya gacmaha isqabsada nimayo waa dagaal baan ugu socda xoog leh. Waxaan idin kula talinayaa dhammaantii baan gacmaha isqabsadno oo dalkeena aan difaacno. Waad mahadsantay aadan. Waxaan kaalid ku darayaa oo dadka u sheegayaa xitaa waad la socotee maamulaya taariikhiya hore aan sheegayay
إن حتى زي عرفت هذا أي بري غرة ومن اللي خلاه بلان قاضي نيكلو يقاني أن حال سلاسل ودورة الكود هذي إن لوسي أو أيوة قرعة توبيان كلها كسيدة كريا اللي قد دي عيد فرع ديت مركي لوب قراضي أو مركي دمالين إن مركي دم كنترالك أي قاتين كله إنجليسا أو كنترالك أو معنا معنا غير ويك كشقة يا تبوتي يو عند صباح أي كنترالك قاتين كله إنجليسي كترتي اللي قد دي لكن لصين لها زيلة وحبش ده كان لوب قرعة لصين زيلة شفتي كل حاجة سريعة لما كان عدان كان إنجليسي مركي نقطه كينيا إثيوبيا تيار حولين وهايان hanu baahanay inaynu inaguna dadka wanaagsan sida turkiga kala soo dhaweysano inaguna aan iskaashano gacmaha isqabsano dadka kale carabta sida imaraadka iyo waxana aan iska celinno waanu arnayno cadaw Soomaaliga ah aad iyo aad baad aqoonyahanu ma santay kulli waxa laga yaabaa dadku waxay moodayaan kumanka markay saas soo qoran inuu soo gaarayo tan bay qaadanaysaa dad waa aradni waxa la isticmaalayo mardaba waxay soo gaaray su'aalo ay kamidiin maxaa xala iyo maxaa su'aash kalena waxay ahayd haddii xutiintu way kantaalka soo ridaan oo kale khasaare intee leeg bay Soomaaliland gaarsiinaysaa ama maxaa Soomaaliland uga qorsheysan oo kale laba su'aalood oo noocaas ah ma filayaa in halka IMK ugu soo dhaceen horta arinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Raali Waadan dadka waxaan rabaa halkan iga daawanaya inaan la socodsiiyo kama hadlayno maanta program ama barnaamij ku saabsan ba sideedaba arinka Cabdiraxmaan Cabdishakuur in badan baan ka hadalnay taas maanta topic-ga noogmi jirin ku soo dhawaadan سؤال شو حي عبد السلام سؤال شو حوي يوم تذكر قارو حيلين محا حلا سديبا إيري بوت كل نقصو علين كرا سدوا كلا خسارة إنتلك بس ومال لان سو قاريا هديبا يكنتال كسور ريدان حلوتين وعم يحلك وحوي عبد السلام لو كوفرت حكم مال جيني نيكي كنا سارة جيني نيكي كنا سارة جيني نيكي كنا سارة سومال لان بقعت الكل دورتي قار أيو أي قار أيو أي ملاك الكتين badbaadin oo horka ay u keenay marka halku waxa weeye kuwi waxa sameeyay dadku inay ku qasbaan sidii maalintii kaniisadii baa diiday maalintii laga sameeyay argisay waad ka cadeeno waad ka hadashay masajidada ka hadashayna war maanta wadada maalintii maalintii ka hadlay diinta waxa ugu hadlayaan dhiga Soomaalida dhiga dadka Soomaalida la caburnaayo waxa la yahay sidaad kaniisadii argisay maalintii u kacdeen aad u qeynaysaa kaniisada lama dhisi karo si leeg waana tirada airport ka argisay ma ogolin airport ka barbara ma ogolin digi yar qubaya ama daraadaan oo kacdaan waadana waxa lay idinku madin kaliya ka hadashaan waxaad ugaad wada shacabiga masakiinta la dilaya la garaacayo warka hadal majajida oo dibka dhimani ka hadla oo istaaga sheekh mustafa juuga sheekh dir ba juuga shukro baa mushir qad juuga ama la fadhiya waxa lay waadadeyo doorki soo noqda warka umada kiciya oo masajida kala hadla oo dhibaatooyinka ku soo socota ka hadla balle wada labaad waxa lay halka labaad waxa weeye in dawladda Soomaaliya ay fargeliso baarlamaanka iyo madaxweynuhu وأرنتها إمارات كلها الآن إن كبح حال أرمان نوعسو أقرب نوعسو وياي أرمان سكتوين لباس حلبة لو باي مكان الحين هذا يضرب ما صنعت حال كبد وحويا تدرك الشعب كارجيسي بربري برعكن والأرنك مكان يصدق هو كوي ككعي تنوين ككعان علي مدرة أنا قرا فرنت هذا سن حوتشيني علي مدرة ما حلاه هاي ماها إن أتكوكم نتارن كتابة مساج أنا أقول علي سبنا سعريه هذا السنة بيمكوا فريه هاي أو فريه هاي qadiyad guud oo ka hadlay hadana wardee hadda dhimanaysay Soomaalida kuma maada dhererka la isku xijaamay loo jiray ku dhinta sharafta ku dhinta Soomaalinimada ku dhinta dadkiina inay difaacaan waayo halis badan ba bartayna geeymanaysa maanta waa fariimii ugu dambeeyay oo markii labaad aan ka hadalno horena waan uga hadalnay khatarta iniga soo wajahan xutiinta gantaalay haystaan dadkana waxa la leeyahay toosa billahi aleekum aku mashquulina مصبح بيه وسير صومك عابي عبد الله كوحدي كل مية يبقى سايسة تا ونركي مع المهم حتى أو أنك جاب صديق همتي أبويا أنا كم كان واحد نركي إن مكي وسير ده وراها وكم ده كي حتى كفاني ونهو بالرصانينا ونسك الدفاع من حوتين تا أو يسقونا ما تا بنان كلا ده جاي أوان وسير باهين وحل باهين إيه قار خراب بدن أوله إن مكي مصبح بيه ونسو ساري بارون هاي بنان كي تشوكن مركا bisadu jirka way cuntaa iyo ma cunto ah kuma mashquulina shacabkayga iyo dadkayga waxa wax ka weyn bay ino yaala kuma mashquula halista inagu soo foole warnimankan Saudiiga ay duqeyeen Imaaraadka ay duqeyeen laakiin sema ahayn wax mashquulshan anuu waa dabeer ilaa bisidan qaar badan bay soo gudbinayaan aqoonyahan jaamacay oo dadkeeniya oo dadkeena la caburiya ayaa wax ay ugu soo gudbinayaan Cabdisalaan oo qabar halkan ka hadlay in kooxdi kulmiya kana jirtay wasiirada hore masana oo meega isdhaamaba anuu ku teeg gibi go'da wax jeegantaan waqana ki kuwa haray oo sirada ka haray
iyo kuwan imika magacaabayba arrinteeda ugu dambaysaan idin marinayaa ciyaalka aanu dhalinyarada iyo dadka aanu ismaqaanay saaxiibadanahay ee ma reer giisa ama reer burca barnaamijyaana ka hadlin baa jira bilaa calaykum hayla soo galina anugu booba yuusuf tacaalme sidaasuu yidhi baasha morganna sidaasuu yidhi kama hadli karo waayo anugu baasha morgan iyo booba yuusuf tacaale waxaan u aqaanaa one and the same thing iyo muuse bixiba marka dee iyaga waana kolley dee xaaraantii ay isku haystaan waxaana isku haystaan oo dhan baaba ah full of nonsense iyo waxaana kaba garmici karin iyo waxyaabaana ka hadli karin dameer iyo labadii sidan marka dadkow iyo culimadu toosa waadna dhegaysataan youtubeyada iyo wasiidadana waad nagala socotaan halkana waad naga daawataan war damiirkii maxaa helay dadnimadii maxaa helay maxaa qalbigeenna iyo aragtideenna iyo garashadeenna kusoo koobay muusaa tegey kanaa yimi wuxuu dhigay maalmaha waxa ugu weyne hargeysa lagu hadalhaya waxa weeyaan aadan uu haddaan yaro kaftan halkaa mariyo muuse bixi sawirkiisii madaxtooyada muu dhigine calaamadii qaranka soomaaliland buu dhigay warma qaran baa dee meesha calaamada inaga daayo hadduu dhigay haddaanu dhiginba micno badan iyo doesn't make sense cabdisalaam horta waxaan doonaya inaan ka hadlo aan u mahad noqo shacabka degan puntland ama ingiriisisomaaliutaqaana bariga soomaaliya sida fiican ay igu mudaaraadeen oo ay u dagaalameen oo ay arrintaa dekeeda ugu soo horjeesteen oo inta badan u mudaaraadiyeen waxaase nasib darraa in baarlamaanka puntland oo ka kooban 60 qof la siiyey lacag 50,000 aan laba nin ay diideen intooda kale ay qaateen labadaa nin weliba sii la cadeeyey nina inta markii hore qaatay soo celiyay lacagtii oo xaaraan u arkay ina uu diiday markiisii horeba waxaan leeyahay marka lixdankaa baarlamaanka lacagta xaaraantii qaatay waxaan leeyahay waxa weeyaan taariikhdooda qori doontaa dekwaatiin waxaa kalaan leeyahay dadka boosaaso raggii ay ka mid ahayn xarago iyo rag badan oo nabadoonnaa oo arrintan ka dhiidhiyo ku mahadsan yihiin waxaa soo baxaysa in nabadoonno kale oo fara badan oo ka mid a meesha durba la bilaaba in la ilaalisho marka waxaan leeyahay dadka nabadoonnada ee degan puntland-ow ka dhiidhiya oo diida laalwishka oo cabdiweli kaasin siinaayo kuwii kale manaha kuwii kale odayaasha ah xarage kamid ah ragka ka mid ahayna ama nabadoonadii hore arrintaa ka hadlayna ku mahadsan yihiin shacbii ka mudaaradeen ku mahadsan yihiin waxaan leeyahay reer somaliland oo sidaa qoladaas raboosaas ay u mudaaradeen maxaa laidin waayay idinku arrimaha noocaasee khatarteed ka mudaaradaya waan u hambalyeynayaa reer puntland sidaa fiican ee ragnimada u sameeyeen amaasatay cabdisalaam shukran allah ibaarak anigu mar labaadan u hambalyeynayaa shacabka reer puntland ee isxilqaamay ee arrinta ka dhiidhiyey ka mudaaraaday kuwan kalena waxaan jeclaan lahaa ee reer somaliland ree argeysa ree burco iyo ree berbera inay ku daydaan iyaguna oo ay ka mudaaraadaan oo imaaraadka meel looga soo wadajeesto imaaraadku waa inagu cadow uu inagu soo duulay dekedaheni buu kusoo duulay eriboodadeni buu kusoo duulay waxaanu naga faa'idaysanayaa dee lax kastaaba waxaa la yidhi shir lakays dhigto ayaa lagu qalaa marka shacabku way wanaagsan yihiin nimankan iska ilaaliya hadh gumaysi ama maanta hees baa ugu dambeysay waa soconaysayo heestaas abal maxay ahayd qosolkii baa iga dhammaaday nimankana hay maxay ahayd abal waan kusoo celin doonaa dabcan oo meelahaasay taallay oo kulley laxam fiican baa la saaray oo nimankana hay dadkuna inay naaxaan u diiday abal may ahayd aad iyo aad baan ku salaamay haddaad xasuusatidna adigaa xasuusin doona aadan inta inaan ka bixin waan kusoo diray kulley lakin wma qantahay lakin nimanka naaxay ee dadkuna inay naaxaan u diiday inbalan u kasii xasuusanayayo dee waa nimankan ah naaxay dadkuna inay naaxaan bay diideen iyaguna naaxeen aadan waynu iska soo gebagabaynaynaa dhammaan bulshada soomaaliyeed ala naga daawanaysa iyo kuwa meelaha kale naga daawan doonaba waxaan leeyahay allah raxmaanka haydin karaameeyo haydin sharfo waa salaantii ugu dambeysay haddii ilaahay ka dhigo marara kaloo fara badanna ka caajisi mayno haddii ilaahay ka dhigo weerarkuna wax kasta daha iska hadlaan kuwaasu laakiin anagu cidna u joojin mayno intaanu noolahay madaxeegu sahanlaya waanu ka hadlaynaa arrimaha dalkayaga oo dhanba geeska gees aad baa umahadsantay aadan waan soo gabagabaynayaa allahu karaameeyo asalaamu calaykum waalaykum salaam